بعد احنا سوا عن فكي هنا دخاي حبيس ما كنت على halo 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 soo dhawaada halo soo dhawaada halo soo dhawaada soo dhawaada dhamaan soo dhawaada bandiradi dalkiyo beher beher sawoj bulshadena Itoobiya loo boqday. Halo soo dhawaada dhamaan halo soo dhawaada maanta waa karbaashka u dambeeyay ciyaalka aan kala garanayno Soomaalida ayagoo ku waashay magaca Soomaaliyeed Oromo Soomaali Amhara hala soo dhawaada calaykum salaam soo dhawaada dhammaan soo dhawaada soo dhawaada ino shar garaya ino shar garay maanta jawaabta aad bay curusta ino shar garaya heesta miyaad maqlaysaan heesta allah baasha ayaari jirin soo dhaw liyaana soo dhaw hala soo dhawaada hala soo dhawaada hala soo saaka hala soo dhaw hala soo dhawaada dhammaan inoo shar garaya heesta macaanna waynu soo noqonaysaa ilaa yaan ka bogeyna barnaamijkeena heestan waxaa iska leh hablaha Soomaalida laakiin jawaabta caawa dagaalba ku saabsanta soo dhaw shukri walaal soo dhaw shukri aadan soo dhaw hala soo dhawaada dhammaan inoo shar garaya caawa ciyaal baa jawaab la siinaya ciyaal ku koray maxariyaha qaxootiga ee kaaku Romadio azarida qurxon qaalay hunoy ureshi tigreyan ufiray Saadow kaay saadow dadka noo soo bataan barnaamijyadeena falanqayn doona la Romadio azarida qurxon qaalay hunoy ureshi tigreyan ufiray sharay isaa ku dhanteeneen maanta dhahay leeyihin waa cadowgeenna hala soo dhawaada dhammaan heesaad maqlaysaan ama ila biyale ayra dhaawoy ama ranuurinaya inoo shar garay dhammaan inoo shar garay caawa waxaanu karbaasheyna ciyaalka heesoo inoo daminayaa maadaama dadku jeclayn heesaha hala soo dhawaada dhammaan hala soo dhawaado waxaanu jawaab siinaynaa ciyaal yaryar oo kala garanayna Soomaalida inkastoo muddo magaca Soomaaliyeed inay cid gaar ah markay dan leedahay u adeegsato dadkaas oo kala qoonin Soomaalida dadka Soomaalida ah iyo ayaga aan iskala garanaynin waxay kala yihiin ogaadeen nama caayi karaan horta beesha ogaadeen waan salaamaynaa laakiin dadka hadalka waxaan ku socday magacooda ayaga matalaya waxay yihiin baan u sheegayna horta ogaadeen magac beel maaha anaad ii sheegay caawa ogaadeen beel yiraahdo ma jirto wax ogaadeen ku abtirsadana ma jiraan Facebook maaha live baan wada weydiiyaa bal odiga ogaadeenaha keena halku ku abtirsado ma jiro Cabdiraxmaan Saciid baa leeyahay ninka beesha reer Cabdiraxmaan Saciidna waxaan leeyahay kala garta magaca magaceena saxda magaca soo dhawaad inoo sheer garee dhammaan ciyaal yar yara oo xariyaha qaxootiga kaa kuma laga qaaday waa uu wado geel raac intuu ka kaxeeyay qaxootigeeyo maanta Yurub joogo ayaa ka hadlaya arrimaha Soomaalida arrimaha Soomaalida ayay ka hadlayaan markaas haddana waxay leeyihiin dir maxayta waxay caawa dirta hambaraya dir waa kii adigoo keligaa Soomaali kaa dhigay waa ninka xoolaha maanta aad leedahay ku siiyey geel buu haystaa iyo ari lax bari buuran iyo wan bari buuran ku jiro yahay awowgay baa yaban muxuu noo keenay adiga keerka soo qabta soo qabta soo qabta kulli hala soo qabta ciyaalka ciyaalka aan dajinay hala soo qabta horta yurubiyaanka system kood dir baa ka horreys dir geeska afrika taariikhdu anigu aan ka weynahay yurubiyaanka mid baad ii sheegaya meesha kaliya dadka intay haajiraan lagu nabadgelay ardul xabash bay ahayd asxaabihi ayaa ku nabadgalay intay soo carreen bay ardul xabash yimaadeen
waa la soo dhaweeyey lagu nabadgeliyey. Annaguna nin socda Yaman ka yimid oo miskiin oo muhaajira ayaanu dejinay, markaasaanu reer siinay, xoolo siinay, nala degay, dadka ayagu noqday sitiisimu noqday. Inoo sheer garay, gebigiina inoo sheer garaya. Citizen in maanta la siiyey American citizen and ilaa kuure France citizen and German citizen wax anaga ka horreynay anaga Soomaali citizen bixna laba kun oo sano ka hor baahid diinta islaamka ma jirin xilliga Nabii Ciise ahayd xilliga aan dadka soo dhaweyno Soomaali citizen taasina xoolo siino dajino xilligaas ahayd dadka maanta shar garay barnaamijka ana shar garay dadka maanta garan la dadka ayagu ku dhagan yahay ayagu waxay kala yihiin waa dadka weey anagu dadka nagu dhagan oo gabi waa faamil baanna haday cafartay faamil baanna haday oromatay faamil baanna amhaara haday ta faamil baanna kikuya nimanka li hada dhadheer ee Soomaalidu weey faamil baanna maxaa noo keenay marka halka soo fariisay tiraahdan wax ma naga ma kaalay adu mirkaad ka timid adugu maxaa tahay adugu mujin baad tahay jin dulkana dagan tahay ma dadki dagana ila qofku qof baa degan yahay qof kasta qofku xigo oo la dhashay ayuu ag degan yahay haday qabiil ma taxta noqoto Soomaalida in sheegaya ma jirtay wax hadlay wursan galay urban hartiya wuxuu hadlay dulbahanta dir haday noqoto Ciise wuxuu hadlay gudbiirs wuxuu la hadlay gurgure wuxuu hadlay Isaaq sidii loo wada dhashay ayay dadkuna xad wada leeyeen luqadda way bedelmi kartaa wadanka wuu badan kara intaas oo wadan baa noqon kara laakiin dadku markay wada dhashaan gibi wada waxad bay yeelanayaan asaga oo tirkiisiba meel uu ka yimid uu garanaynin ayuu leeyahay dadkaasi oromada ah waa cadawgeena war oroma walaalayo adigu haddaad garanaynin oo dhalashay isir kula lahayn anay la dhasheen sababtoo ah markii leedo oromada majority-geedu waa dirba wadanka Kenya markii la joogo saddex baa loo qaybsamaa sheekadan dhageysta waa oromo boran iyo soomaali ya soomaalida marka soomaalida waa inta daaroodka inta kale la socota ee fikirkooda aamina inay soomaali yihiin laakiin boran waa dad ballaaran oo isku filan oo kaliyood qoomi ahaan u taagan waa niman cali madaxweyne ah oo madaxweyne dira wajifayro cali madaxweyne oo la siman jiido nimanka quraanyo loo gelaadeen jiido iyo wardeeba leegi ay la siman yihiin waana ummadaas tirahan 5 milyan iyo 6 milyan ka badan ee qoomi ahaan ee luqadda gaarka ah gobolka Shabeelle hoose jiida degan jiida af Soomaali ku hadasho inta cid fahmaysa ma jirto markuu yiraahdo nimankaasi Soomaali ma aha asagu xaq u Soomaali ka soo gala marka Soomaaliga muxuu yahay inoo shar garay dhamaan Soomaaliga muxuu yahay yaa Soomaaliya waxa idin tirinaya dadkan maanta qeylinaya ee la Soomaaliya oromaas leenaysa war Soomaali iyo Oromo adu xal lama lihid adigu xal lama lihid gobolka fiiq ayaa ogaadeen wax liyaad ugu dhow meesha aan kelka Oromada gobolka fiiq waxaad ku badan makla maalinguur waa 15 qabiil oo hal maalin wada guray hal 15 mid baa ogaadeen ka aha inta kale waa ummadaha kale dir ha u badnaadeen ee kisho leeyle ilaahay ku yasan ummadahaas oo dhan way isku jira meesha ayaa degan gobolka Laafiiq had kale leh oromada wiliba ayadan oromo inay gobolka oromada xad leeyeen oroma Soomaali laaynaysa oroma Soomaali laaynaysa maxay anaga noo leen weey anaga aniga kula hadlay nin gaasana ma anahay af dheer baan degana guura dhaamool iyo goor baqsa dirba degan nageyla dirba degan kasoo bilow ilaa iyo kuma hargeelle maxay u leen waayeen intaa wuxuu doonayaa in si okay wadan kale laara ka jira wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waa nin oromo nin kasto la keenay nin buu noqon lahaa adigu haddii tir oromaan diidanahay macnaheedu tigreeg iyo gaalkii aan rabaa weeye oo message ka jeeyay macnaheedu taa weeye tu kala ma marka la oromaan diidanahay waxaad rabto waa tigreeg oo message ka kaacha salaada ku diida dugsiyada quraan hal dugsi kuma oolin dhulkan ay maanta leeyihiin een ogaadeenya dhulkan kala ay Soomaalidan kala degto ayay dugsiyada quraan wax kasta leh wiilgin maartay dugsi quraan laga qalin jibinay
aruurta geeska afrika soomaalida quraanka ugu aqoonta badan ee carabta xataa ka qaaday hargeysa ka baxaan halkaas in soo farsan waxay leeyihiin hargeysa waa meel marqaana lagu qaylo war haddii xataa lagu qaylo aqoonta kasta way ku dhaafeen haddii diiniyan tahay iyo haddii maadiyan tahay waa meesha keliya aqoonta maadiyan iyo diiniyanba laga helo waa tan carab oo dhan ka qaaday diinta islaamka kura yaro reer hargeysa ahaa maxaa loo arki waa ilmo yar yar oo dugsi quraan dhiganaysa waxbarato la tartansiinay weligiin ma ardeen dhulkan ay sheegayaan iyo sistemka maanta u ooyayaan sistemkaa weeye dugsi quraan lagama dhigto qofka bila qofka dhulkaa ku nool salaad laguma laha ilaa u weynaado duqoodo ma tukadaan dadka dhulkaa ku nool ninka hadduu dhallinyaro yahan idin inuu islaam yahayba ma moodo idinku waxaad moodaysaan dad caadiya rubbaadii sheegaya nin hal nin oo ka baxsada oo car meelaha koonfurta taga iyo meelaha kale Soomaaliland yimaada ayaa la helaa laakiin wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku dhaartay beenta dhaafa libaano mana beenta dhaafaya waan ku soo qabanaya ninka geeljiraha miyuu tukadaa war toban ninoo geel la jooga arkaysa aan moodin salaad bii diinba lagu lahaynba inaan diinba lagu lahayn ayay moodaan iska daa inay bartaan lama xasuus lamaba yaqaano okay waxaanu sheegaynaa dad islaama dad islaam aanu door islanahay oramadu way naga cilmi badan tahay oramada qur-aanka khatar bay ku tahay laakiin annagu afkaanu islaamkana laakiin qalbiga iyo ficilka midna kama nihin geel baanu daba soconnaa waxaanu sheeganaynaa inaan nahay dad jira dhammaan waxa meelahan maanta ka hadlaya waa dhallinyarada qaxootiyada laga qaaday weeye hadduu yahay nin soomaaliya wadaniya muxuu qaxootiga u galay muxuu u galay waayo waxa weeye kaarka soomaalida marna aan qaxooti ku noqdo marna aan wax ku cuno magaca soomaaliyeed taana wax la qaadan kara maaha wax la qaadan kara ma aha may maqlaysaan waddanka eritrea aan tagay eritrea 5,000 oo qaxooti oo soomaaliyeed baa ku jira 2 isaaqa iyo 3 gaasan aan wax dira ka garanaya anigu waan tagay 2 isaaqa iyo 3 gaasan ummadda habar gidir hal qof baa ka joogay abaalnamaba jooginba ummadda intaa leegay qaxootiga ah ogaadeen ma reexaan bay ahayen ma reexaan 2 kiis bay ku yimaadeen 2 kiis ayay ku yimaadeen kiiskaasoo ah kiis waa ibsooca sida beelaha liyada horarsame iyo habar yaquub iyo kuwo kale oo ayaga la socda oo ku yimid soomaaliya naga soo eriyey hawiyaana laynaya cool baan nahay waddanka waa naga soo eriyey labadaasay ku yimaadeen waxayna doonayaan inay ku dhoofaan magaca ummadda soomaaliya ayuu qaxooti iska dhigay yaa ka soo eriyey magaalada muqdisho cid soomaaliya cid lagu eriyana jirtay way ka shaqaysan karaan oo ku noolaan karaan maxaa intaas ummad qaxooti ka dhigay intaasoo dhan maxaa qaxooti ka dhigay waxaan arkay 90-kii xariyaha qaxootiga soomaalida waxaa laga furay magaalada casab waxaa loo soo bedelay markii dagaaladii Itoobiya iyo Eritrea isku dhaceen 98-kii waxaa loo soo bedelay magaalada Musawac halka waxaa la jeelay Unkulu ay ku taalo meesha ay ka duuleen qoladii asxaabul fil gabadhii ku dhalatay ilmaheedi baa 10 jir ku gaaray tii ayada ku dhalatay ilmaheedi baa ku guursaday wallaahi billaahi talaahi beenahay anaa arkaa indhaha ku arkaa war dhulka aad sheegaysa leedahay waan leeyahay haddaad adigu leedahay mintaad qaxooti ku dhalato ayaa haddana ku sii dhalan lahayd kuwa dhali mayna anoo qaxooti maanta way qurbaan joogaa laakiin kuma qanacsani anaan intaa yurub ku noolaado iska jiifa idhaahdo citys yurub yaan rabaa waayo wadani baan ahay dhul baan leeyahay dad baan leeyahay waan soo qabanaya tan kale calanka soomaaliyeed markii soomaali wax ahayd kaa yara hadda ramax baa soo qabaya waa ku mid yaro ogaadeen ku waash markay soomaali wax ahayd abwaaniinta soomaaliyeed gafka oo ma dulqaataan gardarrada ma yeelaan geerida ma diidaan raggii heesayay yaa ahaayeen hiba nuura joogta fanaaniinta hal fanaan ma kulahaayeen reerka maanta sheeganaya dhulka abwaanin ma lahaayeen ma lahayn sanguba burburkii soo baxay bay nooga dhigay abwaan soomaaliyeed dadkii dadka kicinayay abwaaniinta soomaaliyeed
ninkii tuhunsan Soomaali baa tamar yar warhooy aan tala ku siiye timir laftaa ku jirta raggii tirinayay yee ahaayeen yee ahaayeen ani waxaan ku leh reerkan magaca sheeganaya ee markii ummadda waddankan islaam ummadda qabatay islaamkii waa xoog yeeshay damiir meel lahayn ayagu war islaamkii baa xoog yeeshay dadkeenni baa xoog yeeshay laakiin markuu tigreena haystay waxaan ahayn dad dadka islaam gaala haysataanu ahayn ka fikiri maya halkaas ceel shidaal ceel shidaal ceel shidaal ogaa meeqan ceel shidaal haddii boqolkiiba shan la yidhahdo boqolkiiba malik boqolkiiba boqol ha lagu siiyo maxaad ka ogtay wax soo baxay ma aqoon baad u leedahay wax soo baxay ma aqoon baad u leedahay midda kale ma ogtahay ceelka laftirkiisa intii boqol oo mayl hoos loo qodo dhulka in hoos la mari kara gebigiisaba oo dhulkan laga shamintay karo meel ka baxay meel kala kala garanayn sama ogid waddanka faransiiska iyo ingiriiska bad baa u dhaxaysa badda waxaa hoos mara laami nimankii laamigaa sameeyey badda hoosteeda laamiga ka sameeyey ceel xun oo shidaal ah oo adigu maaragtay kor lagaa tusa taangi yaroo la saaray waxba kuma haynay hoos mariya shidaal bay uqeen waa been shidaal ma jiro shidaalka miyaa taqaanaa shidaalka muxuu yahay adigu maxaa soo saaran weyday tusaale aan siinayaa shidaalka maanta shirkadda halkaas ku qaad qandaraaskeeda u yaraan dhowr iyo labaatan sannadood bay waxay leedahay boqolkiiba lixdan bay qaadanaysaa shirkadda boqolkiiba lixdan bay shirkaddu qaadanaysaa dowladda etoobiya inta arta leeg sagaa boqolkii milyana waxay leedahay boqolkiiba afartan boqolkiiba afartan ayaa lii soomaalida shan ha laga siiyo qaar wadaniyiina ayaa odhanaysa soomaalida shan loo siinayaa oo shan tabataa shan nasiib baad leedahay waxa waddanka ka soo baxa waa la wada leeyahay waxa waddanka ka soo baxo waa la wada leeyahay awalba shantaada maad haysanin geelba meesha ku raaci jirta quraacba geedo quraaca ku yaallay iyo geed bilcina iyo geed cadaada awalba geed baa ku yaalla meesha quraca quraac maad ka cuni jirta geed quraac oo midho lahayn waxba lahayn oo hoosna lahayn baa ku yaalla qodaxdiisa ku dilaysa oo quraanjo badan oo saxan kelin baa ku yaalla marka hore meesha tan kale markii la yidhaahdo dhulka soomaalida etoobiya ismaamulka soomaalida maanta jira xuduudda soomaaliyeed ma aha xuduudda iyadu harar iyo hawaas waa dhulka soomaalida laakiin meesha la yidhaahdo ismaamulka soomaalida etoobiya waa qayb ka mid a dhulkii soomaaliyeed weeye janacsanay waa dhulkaygii beelweynta jaarsaa degan waa dhul soomaaliyeed sabansabankii calanka soomaaliyeed bay ka taagnaan ayaa ka taagnaa ee janacsanay hooyooyinka soomaaliyeed janacsanay ku noolna dharkooda iyo raashinkoodii ayay u huran ciidamada soomaaliyeed raashinkeena u tumi jireen hadda aan usoo sheegana videoga waan hayaa sabansabankii ayadoo reer janacsanay raashinka tumaya ay leeyihin ciidamo soomaaliyeed baa yimid dadkeenna ciidamadeena ha la caawiyo janacsanay waa meesha ugu beeraha badan dhulka etoobiya markii wax soo saarka okay ka bilow diridhabe ka soo bilow diridhabe ka soo bilow ilaa iyo laga gara meeshaa mooyaale oo xadka kenya ah dhulka ma yaqaanaa way iska hadlaan inta degan ee soomaaliya waa dir un ogaadeen wuxuu ku dhex yaallaa soomaalida gudaheeda ayuu ku dhex yaallaa soomaaliduu ku dhex yaallaa dhulka soomaaliyeed buu ku dhex jiraa tusaale yar baan siinaya xataa gobolka jigjiga ogaadeen shaqo kuma lah degmana kuma lah gobolka dhagaxbuur degmooyinka waqooyi oo dhan is aqbaale gobolka jarar degmooyinka waqooyi oo dhan is aqbaa iskale gobolka doollo ama gobolka ee wardheer ee maamusho berigiiso dhan soomaali kalaale ogaadeen shaqo kuma leh gobolka goday degmooyinka koonfureed ee xagga hiiraan xiga hadday noqoto feerfeer hadday noqoto mustaxiil hadday qallaafa noqoto ogaadeen shaqo kuma leh hadday noqoto gobolka afdheer labada degmee u sokay sida xagga goday soo xigta aliyado baarrey iyo hargeellay wax ka degaan laakiin inta waqooyi iyo galbeedka iyo koonfurta iyo berig oo yeed korkeeda ah intaaba annagaa degan intaaba annagaa degan qaar waxaan maqlayay facebooka ka hadlaya ninka la yidhahdo axmed madoobe deked baanu haysanaa kismaayo haysanaayo axmed madoobean dhaqaale noo soo diraya xagguu soo marinayaa sheeg axmed madoobe xagguu dhaqaale soo marinayaa ma etoobiyan diyaarada ogay soo dulmari kartaa agah awa ogaale kormatoorey kormatoorey baa timid agah agah markii diyaaradda guuxeeda la arko helicopterta waa laga carari jiray
markaas la yiraahdo agax awoogeen la kormatooray kormoor dhunta kormatooray baa timid baasha korka matoorka ku lahayd kormatooray baa timid hadaag kormatooraydu waa diyaarad helicopterta marka kormatooraydu Ethiopia wiil way joogtaa kormatooraydu wiil way joogtaa wiil way casri guuxay ninba joogtaa ahmed madow wax guux soo marinaya ahmed madoobe asaga go'doon ku jiro beesh marreexana xaqoodu dilmiyay ayaa gobolka gedo u fadhiyo mandeera iyo meesha lahaa ee dhaadhaab ee qaxooti ku tahay iyo meesha aan even degmooyinka galbeed oo dhan ee Kenya Soomaalidu degto winter bucketing winter walin qabanaya nin ogaadin xataa looma galno maro tusaale aan sheegaya dowlad dhulkan deegaanka Soomaalida Kenya waxa ka soo gala 3 iyo 3 dhiban 3 baa ogaadeen ka markaas waxay dadka ka dhaadhicinayaan kulli waa ogaadeen hada eg 3 bas ka soo gala aadan barad u caale hebel faraac wakala qaan magacyahooda waa 3 kaliya 3 diba waxay noqdeen 3 u shaqeeya shisheeya maxaa inta kale idin ka duwan gobolka u dhaqaalaha badan Soomaaliya Kenya waa Tana River taariif wardey baad degan isaaq baad degan nimankii aadan booran baad degan gobolka u dhaqaalaha badan kaliyiba 9 xildhibaan la gobolka Tana River markay siyelo iyo Tana River marka waxa ajeeba waxaan u soo noqon dhulka Soomaalida Ethiopia ismaamulka Soomaalida maanta markii la dhisay maanta ilaa deegaankeenna waxa loo yeeyay meel lagu dhisay miyada weydeen nimanka Ciise diir dhaba joogay landheeraha ayaa Soomaalida xoolaleyda ah intu idin yar yar kaalaya dad baad ka dhigana kaala dhar baad in gelinna calan baa la soo qaaday een casaan iyo madow xag dambkii Soomaaliya kaga jiro li qaata liir abdi ilay kuma joogin rabitaan dadkiisa wuxuu ku joogay rabitaan tigree maxaa uu weeysan maanta adiiray rabitaan Soomaaliyeed kuma joogin rabitaan ogaadeen kuma joogin rabitaan maxamed subeer kuma joogin wuxuu ku joogay rabitaan tigree uu ku joogay waaya haduu rabitaan tigree uu ku joogin dadkiisa ma xasuuqeen dadkiisa intu ciidamo sameeyo waxa la ciimaa niyu booliska la tirtiraya niyu booliska 700% waa oromo yaa ku yiri niyu booliska waa Soomaali niyu booliska waa Soomaali aad ku yiri niyu booliska inay Soomaali yahay aad idin sheegaya idin ka dhaadhay waxas ma Soomaali ba haddii Soomaali waxay ogaadeen waxa suuqeen maxay waxa suuqeen mareexan maxay cayr waxa suuqeen maxay isaaq waxa suuqeen maxay shaqaal waxa suuqeen haddii Soomaaliin tigreeba wad wixii tigreega wateena waa la baabinaya wax shaqeynaya ma wuxuu tigree watay waanu tirtiraynaa talooyinka beenta jijiga la dhisay waa la dubinayaa jijiga dadkii asalka u lahaa baa taariikhdooda la xusayaa jijiga dadkii taariikhdooda lahaa ee deganaa ayaa la xusayaa sayidkii weligii jijiga muu arag maxaa laga soo doonay sayidkii adkeenteen jijiga weligii muu arag maxaa laga soo doonay jijiga sayidka maxaa loo xuswaa dadka dhulkan degan hadday nimo kale aadeen jidwaaq iyo nimankan ma kala garanay kulli absameey halka degan ee kale iyo nimankan gari maxaa loo xuswaa dhulkooda dadka taariikhda lahaa maxaa loo xuswaa dadka kale taariikhda la Soomaaliyeed ee dhulka joogay waa been waxaas wax shaqeynaya ma heer maanta waxay gaareen dhilaad axmed shida Soomaali ma waa oromo oromaduna waa dir oromadu waa dir booran waa dir oromo waa dir canfarta lafteedu waa dir may maqashaan canfartu waa gudibirsi gebigooda waa gudibirsi anigu haddaan mahadir nahay mahadir haddaanu nah isaaq surre biyo maal oo dhan niman kale quraanyow niman kale dabruube niman kale tuusiga ilaa Uganda degan Rwanda degan ee nuga gaalada tahay kulligooda waa mahadir wey geebra nimankii madalug dir madalug diriya canfar waa niman gudibirsi wey canfar waa beelweynta gudibirsi haddaad maqasheen
inay dadkan kala luuqad yihiin ma aha dad cadwa ma Soomaalida waxa la dir 114 buu dhalay 114 iska daay hal baad qaadi laadin maanta hal xabo kaliya ka qaylinaysan isaaq dir ma aha haduu dirayn ma jinba isaaq dir ma aha leedin bii maal dir ma aha hadaa gwa mid kaliya waxa ka qaylinaysan waa mid kaliya niman kaliya aan far waa niman madalog diro gudibirsi beelweynta gudibirsi waxa la leeyahay u taga dadkiina la soo hadla noloshooda ka warhaya u heeliya waa la kala qaybshay Eritrea waa inaan xaqooda uga soo dhicinaa nimanka aan far wadanka Eritrea waa inaan tagnaa erga u dirno xaqooda waa inaan ka soo dhicinaa waay waa dad walaalahay haddii luqadda kala duwan tahay ninka Ciise iyo ninka aan fariga aanu ma kala aqaano kala habaysan wadanka kulli soo wada qalooca hadda heeso hadaan daawadaan ku dhageystaa aan ku raaxaystaa markay maartay dhulkooda joogan geelooda arigooda gurigooda qal Soomaaliga ah waan ku raaxaystaa waa dadkaygi waan ku faraxsanahay iska daacan far nimankii jaarsa jijigay lahaa magaalada jijigay asalkeedii lahaa ayay leeyeen waa orama Soomaali ma dadu Soomaali ma tihiin adiga laftirkaaga Soomaali ahayn oo awowga baan ahayn ma tihiin Soomaali ma tihiin markay jaarsa Soomaali noqon weydo nima kala gurgura Soomaali noqon waayaan nima kala gariira Soomaali ahayn gurra Soomaali ahayn yaa Soomaaliya marka bal Soomaaliga noo sheega taqaano waan soo qabanay dhammaan wiilwaal baan soo qabanaya qofka ugu horeeya hadduu soo qabsan waan Soomaali baad ku meelaysateen dhalinyaro kale waxaa jira ma kala yaqaanaan isirka Soomaalidu waxay ahaan jirtay kowgii hore aan sheegayaa bilowgii aji iyo ajuuraan baanu kala ahayn hadda dhegaysta aji iyo ajuuraan baan kala ahayn aji waa sagaalka ilmo Soomaale Soomaalidu intaanada waxaa leedahay aji ajuuraanna waa gruub kale ahaayeen aji waxay la dagaalameen ajuuraan markii ajuuraan lala dagaalamayay abgaal tunni biyamaal nimo kale digil ilaa guran raxweyn kulli way wada socdeen ajuuraan bay la dagaalameen adeeg macnaha intaas waa isku isir weeye ajiba waxay u kala baxdaa sab iyo Soomaale adeega sab iyo Soomaale markaan u kala baxno sagaalkii Soomaale wuxuu u dhalay sagaal nimanka aad taqaanaa liyaadeen awramale awramale nimanka Kismaayo dega uu ka dhashay iftiin Xasan Baasto waa niman Soomaale oo Soomaali toos u gala qaar ba dhahay waa daarad waa kan waxaas waa been Soomaali ku abtirsadaan magaalada la walaweyn rewqooyigu waxay dhahdaan walaweyn bay maartay raxweyn moodaan walaweyn dadka degan waa yabuur Soomaali wey markii dhalasho la dhaho waa niman yabuur Soomaali ah laakiin waxay ka mid yihiin ururka urweynaha digli mirifle digli ayaa ka mid ah digli waxaa ka mid ah dabarre qayb waa dir qaybna waa digli garre haddaad maqashaan nimanka garre quraanyow iyo tuuf quraanyow waa dir haddaad maqashaan raxweynta haddaad gashaan gudaheeda niman kale hadame gaar ahaan beesha eedeen ligsan niman kale waa arab gibyood waa arab haddaad tiraa wariyay yaa tahay anwa an ligsa aha war abaha ligsa waxa noo sheeg reerkaaga markaas isaaga aha hadeeg isaaq baan uu kuleeyay waa nimanka hadame ugu faraha badan gobolka Bakool degan hadeeg macalweyne nimanka liyaad macalweyne waa habar walwey hadeeg waa digil waa nimanka la mirifle waa raxweyn waa macalweyne wey xariin hadaan maqashaan shaati guud qalad uu ka dhashay xariin waa gaadsan markaad leedihiin gaadsan bay iyo gaadsan Bakool iyo gaadsan kan gaadsan bay guu ayaa waa xariin sultaanka xariin anaga maamula sultaanka xariin gaadsan baa maamul waa dir wey halkan intii la soo fariisto ayuu dadka isirkooda la garanaynin ayaa saa loo sheegaya dhalashadii aan sheegay dhageysta ma jirtee baad maqashay ma jirtee waayo waa habar ciise ahay ma jirtee nin ma hadde isaaqa markaa wax ka sheegaysaa tiraa habra badanaa meesha oo idinka habra badanaa habar ma jirteen baa haysaana
idinku habartay ugu weynayd baad haysaan, habartay ugu weynayd oo cid kastaba soo dhaweynaysay baad haysaan. Ilaa kale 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 habar ma jeerteen baad tahay kale kale haye haba ma jeerteen. Waxaa loo yaqaanaa nimanka maxamed harti wey dhul baahantana waa saciid harti, niman kale axmed harti waa niman kale warsangeliga dashiishle waa niman ee kashoo dira wey suldaanka dashiishle waxaa laga soo diraa gebile. Ma hayaan taariikhdaas, haddaan qurbaha joogno dashiishle way ka soo baxaan hartigani waxaan anaga noo imaadaa. Dashiishle waa niman ee kasha wey suldaankoodu gebile buu fadhiyaa ayagoo boosaaso degan oo magaalada boosaaso leh ayaan ognahay inay niman dira yihiin. Laakiin markii awood qaybsiga daaroodkii xaqooda ka soo ritaan ka ritay maxaa naga galay lan jiida iyo nimanka la yidhaahdo quraanyo waxay ka ritaan raxweyn bay ka ritaan, waayo waan ka badanna dadka, waanu ka badanna haddaan dirna dad Soomaalida Soomaali iyo dir haddii loo kala baxaana ka sii badanna weliba, waayo maxaan uga badnaan weyne. Magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya markay ahaan jirtay waagii hore, haddana koonfurta Soomaaliya caasimadu ah, markii laga tago oo ummadu wada degan tahay cid kasta deganta, magaalada Soomaaliya ugu dadka badan dhulka Soomaaliyeed waa Hargeysa, 1,500,000 baa ku nool. Nimaa isaa qahayna ma dee, nimaan dirahayna ma joogo, ma Majeerteen baa jooga. Bal ii sheega oo 1,500,000 imise ciidan habeen ka soo bixi kara, 100,000 oo ciidan Hargeysa oo kaliya ka soo dhaqan kara, iska daa meelo kale iska daa. Waxaa idin sheegayaa okay, dadka tirada badan waxaa lagu gartaa, dadka tirada badan waxay leeyihiin taariikh, waxay leeyihiin dhaqaale. Waali waagi waxaa la xelin jiraa la yidhi waagi hore dadkan waxay jiraan gooyo go-cad iyo laba go-cad cad ayaa midna halkaa garbaha la jeenya qaarin jiray, midna dhexda lagu xelin jiray. Maryaha waxaa loo yaqaanaa maryihii maxamuudi, maxamuudi nin habar jecel u ahaa dharkan keena, dharkan aad xidhnaydeen maxamuudi ugu taqaanaan ninkii keena habar jecel u ahaa maxamuud baa loodhan jiray. Sida hadda loo cuno bariiska Omar oo kale, Omar waa ima bariis ba waa nine Omar bariiska Omar ee sudul dashaa maarta kaluun waa isku qabalaya bariiska Omar ee sudul dashaan maaratay. Wallaahi bariiska waa bariis wanaagsan, Omar Omar bay keenan, wallaahi waa bariiska Omar. De Omar waa nin, waa nin habar awal oo isaaqa. Haddaad bariiskiisa cuntaana bariiskan meesha ku jira Omar lama yidhaahdee barta, waa shaqsi weyn. Inda deero bariiskii inda deerana wuxuu galaa ilaa iyo hawdka fog buu gaadhaa, burcuu ka baxaa. Ninkeer waa nin asaguna habar habar jeclaa bariiska deero, alla bariiska deero ay yimid, alla bariiska deero waa bariis wanaagsan, alla waa la daldalayaa. Hata eeg waxaan aad cunaysaan waxaad xidhanaysaanba dadkii keenayay ayaa rabta inaad history iyo taariikh u yeelataan. De aqli ma waxaas, aqli ma aqli baa loo baahin, aqliga shaqeeyaal rabaa. Waxaad maqlaysaa hunoy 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 saabuun ma taalaa saabuun, markaasuu leeyahay haa hunno saabuunta waxaan hayaa ilays, saabuunta ilays burca laga keenaa, saabuunta dharka lagu dhaqay maaragtay la isticmaalo waxaa lool wixi saabuun ah, hadday dhar tahay hadday jir tahayba burca lagu sameeyaa ilays. Dhulka Soomaalida Ethiopia oo dhan ba ayday qaataa, warshad saabuun baa ku taala Ethiopia, warshad saabuun Ethiopia miyuu ku taala waa maya, dhulka Soomaalida kuma taala. Madakad baa ku taala waa maya, ma bariis baa ka baxa waa maya. Aqli baa la rabaa, aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Maalo xalay waxaan arkayay dhalinyaro odhanaysa, dhalinyaro odhanaysa Soomaaliland oo nimanka isaaq dhaqaale nagu qabaan, haddaan go'doomino dhaqaal la'aan baa ku dhacaysa. Ninka ninkahay dhaqaalaha ku faanaya muxuu leeyahay, ninka dhaqaalaha ku faanaya muxuu leeyahay? Maalin dhaweyto, maalin dhaweyto waxaad arkayseen banka Giriyaad Jabuuti yuxuu dhahayaa waa gobolka Awdal, banka Giriyaad degmada Saylac ayuu ka xigaa dhinaca galbeed, waa ban eed weyn 200 kilometer. Gaari baa galay, gaari gale ma taqaanaan, waa gaari liyaasar waay sigis wiil buu ahaa gaariga. YouTube-ka waxaad ka arkayseen YouTube-ka gaarigii galay ee ninkii lahaa ooga dhaqaaqay gaariga dhiiqada markuu galay carrada duugtay sigis wiil buu ahaa gaariga. Haddii la qiimeeyo lacagtiisa wuxuu goynayaa 70,000 halad,
nin ogaaday inuu 70 halaad ka dhibatay miyaan noolaan lahaa waa ugaal laga sii qoriga ba xabad isku dhufan lahaa nin ogaaday inuu 70 halaad ka dhimatay miyaan noolaan lahaa waa maya wasdilaya waayo hantida waxaan u fahansanahay geel ninka Hargeysa joog wuxuu leeyahay shan waaraab shan cadameedle intaasoo gaari buu leeyahay markii laga tagay businesskiisa waad aragtay Hargeysa inay baabuur meel la maro lalaaya dhulkan Soomaalida maanta hal gaari oo dad xanuunsan lagu qaado dhulkan galbeedka ee Soomaalida galbeed lagama helayo waay ayaguna ma gadan karaan dadkeena waa dad aan qabateen lagu haya okay tusaale aan siinaya aniga meesha aan ku soo koray waa meel waxa la yiraahdaa Naarkabood gobolka Gedo iyo Bakool meesha ay qabtaan baan atooraanka atuulaas atooraka aanu 1993 markii dagaalada dhaceen raxweyn iyo marreexaan way isku dhaceen beesha marreexaan waxay ku sigatay Godon xagga Kismaayo waxa qabsaday bari ninkii la jiray Morgan iyo group ay wateen ayaa galay gaajo dhamaan gaareen iyo Soomaalidan galbeedka oo dhan gaajo dhamaan gaareen nin daarooda ali gaari ma wadi karo iyo nin hawiya niman dira intay baawurta xamar ka soo baxayaan meel geey jireen jarati ilaa ku roonaayay meesha waladay ilaa iyo doolow waanu soo joognay haddana waan joognaa dhulka waxaanu ahayn dadkii baabuurta la weysiyay yidhi gaariga uu lugaynayaa ciidama ku raacaya oo muxuu lugaynayaa gaariga anugu inuu lugay maxaan galay ciidanka raan lacag oo qaadnoon idhaahan waariga gaariga tartiib ha u socdo tartiib ha u socdo gaariga ma gaari tartiib u socdo meel gaaraya meeshaada ilaahay ku ranaay karaban ilaa iyo meeshaadeen waladay shan maalin buu sii lugaynaya lewa gaar la lugaysiinayo Soomaali hadday jug noqotaan iyo dhibaato cid naga xun majirto hadday wanaag noqotaan cid naga xun majirto inaga wanaagsan ma jirto dhalinyarada iyada gaar ahaan beesha gaasan baan ka hadlayaa intay xoolooda ka tagaan bay quraan dadka soo baraan intay xoolooda ka tagaan bay quraan bartaan oo diin bartaan ayagoo dhulkoodii xoolahoodina ee ilaashanayaan waxaa tagtaa magaalada Muqdisho waxaa dugsiga quraan ka dhigaa anisa dhowr dugsi baan ka galay Abgaal Biyamaal iyo Raxweyn dadku kale ma diin lahayn waxaan loo arkay weyn macallin kale oo Soomaaliyeed maxaan arkay weligiin maartay macallin magac daarad ku hadlo quraan indhaha maartay idinku haddaad arateen like soo tuura haddiina aragnay yaab soo tuura weligiin macallin daarad ma arateen nin macallin oo daarad dugsi quraan dhigay maartay idinku illa hadda xataa arkaysaan weligiin ma arkaysaan waan soo qabanay dhamaan oo kaadi la arkay noo shidaya markii la yiraahdeen markii la yiraahdo Soomaali taariikhdeed waa dirwey ogaadeen waa beel Soomaaliyeed annaga inuu dhaxnoor feerfeer markaa ka soo gasho nimankada baajamaad tusaale aan siinaya dadku haddii awood leeyihiin ama population leeyihiin waxay keenaan lama karo illa oo shisheeye yimaado lama karo markay noqoto geeska Afrika isboqortooyada adal waxaa la dagaalamay Portugiiska 1500 sano ka hor bay ahayd magaalada Ceylan waxaa gubay Portugiis ayaa gubay gumeysta kala yimid wadanka Xabashida anaga la dagaalanay Axmed Gurey buu ahaa Axmed Gurey ayuu ahaa ninkii la dagaalamay Xabashidan oromana way nala jireen waayo anigu waaga dad yar baan ahayn Soomaalidu oo dhan dad yar bay ahayd annaga iyo oromiya canfar islaamka oo dhan kushatig iyo samatig baa loo dagaalamayay waana ku xoog badinay waana ka tir badanna ma kala yaqaanaan dadka jinsigooda ma kala yaqaanaan samatig iyo kushatig baanu kala ahayn kushatig waxaa la yiraahdaa canfarta Soomaalida oromada iyo siidaamada iyo gruub kale oo fara badan oo yar yara ayaa la isu yiraahdaa kushatig nima kala yiraahdaa eritrea degan saahu nima kala beja nima kala bin caamir tigre tigre gaalay moodaan laakiin ma kala yaqaanaa dadkan tigre waa muslim
waddanka Eritrea Tigray waa degan, waa 2 milyan waa muslim. Qoladan hadda meel uu ka dhashay waxa leedahay Tigray. ما يقانا سؤال تكره تكره بس كله تكره وارتكره وإسلام تكره ومسلم وي نك صوت تكره دو قربه جوه دو دبوا قدم كيتشوا حتى بحط فيريا إنترنت واحد استعانة كقرط جوجل هنا يوتيوب هنا وحين هنا كقرط تكره ومسلم إذا كانوا كانوا قوين دتك أيها دي ما نسام أنت هل كان صوفر تما كشة كأنه سام تاريخ سومالي تاريخ جيس كافريك أيها كشة كأنه سام Ethiopia waxa soo galay nimanka ilaado afrikaan dad jireera wadanka Ethiopia kuma noola wax jireera Ethiopia kuma noola hata nimanka qaawan ilaado gambeelaha jireer ma wadad caadi gambeelle waa dad anaga noo eeg laakiin ha qaawanadaan jireer ma ah Ethiopia laga ma helo dad kale baantuga laga kuma noola waxa ku nool dad kale ado aan tutsiga anaga tutsi baanma Ethiopia gibiyada tutsi محمد الحين رواندا بول كجامي من أحد إثيوبيا كان إريتريا كان جيبوتي كان سوما كان سوماليلاند هي كان سوماليا أنتم محل سكوش بها يا سكوش جين أنتم جبي والله محل سكوش جين الله سكوش بها مركز الموقع لها بول كجامي يا كدر قبل دي سمار تانو قبقو قرنجدة ما أرتين ما يسوق وين دمان رال هذا رضوان ما سوق وين يا dadka taariikhda wax ka haya aanu raadinayna haddii idin qabsamayo sheekada ajeebka waxa weeye qofka horta waxaan ma fahmayaa annagu dhulka Soomaali galbeed Soomaali baas kale haddii Soomaali ahaan loo ogolaan waayaan dirbaale cid kale ma ogaadeen uu nala dagan yahay waa ilma yar waanu dhalay beesha gabi soo ka shaadhalay ogaadeen ka arkaysan hooyo islaan ka shaadhash nimankii dhalayba doonay maanta inay ka bataano dhahaan dhulka anaga leh idinka kooyta ku tihiin ee kisho ma yaqaanaan laakiin qabiil ah oba nimankii laa ee kisho nimankan degan ilaa ku runay jijiga korkeeda warra warrooyin bay u kala baxaan warraha loo sheegaa sidii hore warraha waa qabiil qabiilaha waxa soo dhan waa kisho wey sidoo oga badan kartaa kuugu dhalay marka kuugu ku dhalay sidoo oga soo qabanaya yanlo kan soo taago soo taago erig hata ogaadeen ma fahmayaa magacan wuxuu baxay siyaad baray dadku dhaan u bixiyay laakiin ma bixinin ogaland dhulka la dhigi jiray 1804 kii baahay markii laada ogaland dadkii Soomaalida dhulka deganaa markii la dagaalameen maxaarada kadib ogaland waxa loo yaqaan dhulkan kore oga maxay ta oga waa meesha kore laan waa dhulka bitti ogaadena soo qabanay ogaadiya dadkan u qabsan waan ka jaraya soo taago ayaan loo gacanta ayaan loo kuma arko waan soo qabanay taariikhda soo diinina gabdhaha waan soo qabanay laakiin no idin ma qabsanayo Faadume Ismaaciil kuma qabsanayo idin soo qaban karaan maleenaya ayaan loo ninkii ayaan le gacanta soo taago hadda doon sanaadar aniga idin la hadlaya waxaan ahay ninka la wadiyay isirka Soomaalida Soomaalida ninka la wadiyana waxaan maqlayay dhalinyaro dhahaya dhulka Soomaalida waxa majority ka ogaadeen gobolada shanta gobol ogaadeen dagaa hadii la isku daro magaalada Hargeysa ka dad badan xaqiiqda marka laga hadlo waayo gobolka ugu dad badan waxa ku nool dadan 300 iyo 100 kun gaareen degmada Ibrahim Koodbuur ee Jigjeer la xiraa wareeda idaacadii dhulkan intay ku taalo magaalada laga ma helayo Jigjiga hata inta lama eko Jigjiga hata inta yar ee Hargeysa xaafadda leed Ibrahim Koodbuur ka soo bilow idaacadda ilaa Jigjeer ka gaadho xagana ka soo rogsheedaha magaalada ee kuma taalo dhulka Soomaalida galbeedka dir dhaba la kala way jirtaa iyo harar laakiin inta kale kuma taalo been baa lagu sheegayaa Jigjiga waxa ka shaqeeyay mooto bajaaj bajaaj maxaa qaada alla ku dhama dad bay qaada bajaaj hal qof bay la ararta hal qof barkaru waxa ka shaqan jira fardo jijiga waxa ka shaqan jira fardo waxa la jijiga waa magaalo weyno ba waxa ka shaqaysa bajaaj oo bajaaj uu qaada family kayga waxa dhowri 10 baana imisa bajaaj baan qaadi karta
imisa bajaaj ayaan qaadi kartaa markaan fahmi bajaaj laba qof bay qaadaa markaan toban nahay shan bajaaj baanu qaadanaynaa islaanta saddexda caruurta awadato inay laba bajaaj ka xaysay ku qasbanta sababtoo bajaajtu laba bay qaadaa laba dambiya darawalkeedii marka labadan bajaaj isdaba cararaya rrle dareerna ma guuraya bajaajtan isdaba cararaysa reer baa ku guuraya idinku ma ogidiin waxay nooga dhigayaan magaalo weyn oo dee population laho wax ka shaqeyn war waa been waxaasoo dhan waa been magaalada hargeysa markii la gaaro duhurka ka soo bilow meeshii la yihahda ilaahay kuu ronaayeen xagga gooladan golchana dhinaceeda ilaa aad ka timaada meesha la yidhaahdo niyu hargeysa intaas baabuurtu way xidhan yihiin intaas baabuurtu way xidhan yihiin tus gaadhiga u yarna saddex qof baa saaran wallaahi been idin ma sheegayo astaanka idaacadda iyo kan xero awr gebigooda meelba kasoo wada baxaan baabuurtu waxay u dhaqaaqayaan sida gantaalladii oo kale wow wow gaadhiga u yar wuxuu wadaa afartan buu wadaa baska markuu anigaa ka shaqayn jiray basla ku ahaa basku markuu soddon hayo markuu soddon la yahay soddonkiisa markay fadhiisato yaran dhowr iyo toban baa istaagta markaasay baabuurtu waxay isku daba soconayaan sida gantaalkii oo kale wow wow dadku daamay arag intaasoo maxay u socdaan cadda xero awr jigjiga yar ilaahay kuu roonaayo sheedaha ilaahay meesha daloodho intaasaa loo socdaa oon soo qoonayaan la gacan soo taago waxay nooga dhig magaalada dhagax buur gaari kama shaqeeyo dhagax buur gaari kama shaqeeyo xataa mooto bajaaj kama shaqeyso dad waa lugayaan dadku gaari kama shaqeeyo mooto bajaaj kama shaqeyso waa la lugayaa sababta way kuu muuqataa guriga u shisheeya goday waa la mid meelaha la sheegay fiiqdani waxan waa la mid xagee jiraan magaalooyinka la sheegayo waan soo qabanayaa ridwaanow ka yara noqo hadduu kuu qabsan waayo kusoo noqo waxaa leeyahy magaalooyinka waaweyn war meesha magaalada kuma taallo magaalo waa tan bial ka shaqeeyaan waxaan ku yidhi intaasoo saldhig leh jigjigo imise saldhig bay leedahay jigjigo caasimadiya inay ha saldhig leedahay laga yaaba halow ridwaanow assalaamu calaykum calaykum salaam yaari soo dhawow jigjigaan ku jiraa bal jigjiga iga sheeke magaaladii ku jirtaa magaalada soo gashay waan gelaynaa maanta dadku xar runta u sheegno jijiga ma ka shaqeeyaan basas waaweyn oo soddonlayaala basas bial waaweyn oo soddonlayaala ma ka shaqeeyaan basaska koosarada waaweyn kama shaqeeyaan kama shaqeeyaan waxaa carata laba dhigdhigley dhigdhigley laba qof qaada ma garata haye marka waana magaalada laakiin ugu weyn de waa magaalada ugu weyn ba ugu roon waxa kale waa iska tuulooyin waa ugu weyn bay ka shaqeysaa mooto bajaaj taas magaalooyinka naloo sheegaya waaweyn xaggee ku yaallaan dadku degaan meel ku gorgortamayaan horta dhulka labu kala baxaa galbeedka intan gobolka jigjiga iyo magaalada jigjiga agaarkeeda waa beeraley oo halka ugu marka gobollada kale la garab dhigo iyada maxaa hayday ugu dad badan war war waa dad aan guuraynin de waa dad degan ha ma guuraan waa beeraley awowka awowbay soo deganaayeen markaas baaburishka noocaas yar badanaysa maogta haye meelaha kale laakiin de waa iska daaqsin una markaad waxogaa socotidba ayaad arkaysaa reer yar iyo waxsaas haye markaa horta deegaanku dhulkiisaa badan laakiin rudaana waxay yihi sug dhammaan dhallinyarada meesha ku jirta qaar ba waxay soo qoreen faanka iskada anuma faanayo xaqiiqdaan sheegayaa waddankan haddaa markii la hado soomaalida markii la hado hal magaalo yurba waxay ka weyntaa caasimadaheenna inta tariin dhaqaaqdo inta populationka wuxuu keenaa magaaladu dhisaa populationka hadday magaaladu population lahayn dee ma dhisanto ha maxay ahayday ku soco baburishka dee waa runo waa xaqiiq jirta maogtahay innaga waxaa jira dhulka dhulkeenu u badan yahay laakiin dadkii baa yar dalkii dhulkis ma laho waa run markaa taas waa iska xaqiiq wax murana ma laho maogta haye markaa horta arrintan aan kusoo laabta
soomaalinimada iyo waxan waa sheeko siyaasadeed waxaan rabaa mogtahay tusaale ahaan markii qof iyaga ka duwan ama qofka qabiil duwan uu ay arkaan inay yidhaahdaan waa oromo waa balabala mogt haddaba qofkii soomaalida sameeyey inay dhahaan soomaalinimada qofkii sameeyey inay dhahaan waa oromo waxa la qaadan lahay waa taa ha markaas waxa tusaale ahaan fiiri dadkan le soomaaliya oromo isdagaalaysa dadka isku diraya xitaa dadkooda kuma dhibanaya jijiga boqol kun baa ku nool jijiga boqol kun baa ku nool qoraalka soo sax magaalada jijiga waxaa ka dad badan degmada jamaame ay ku nooshahay 230 kun soo baro dib soo akhriyar googlaha tag haye maxay ahayday dadkan badana faafinaya maxay ahayday dadkii shalay nalahaa soomaaliya soomaaliya maxay ahayday oramo aan ku duulo ee oramo nala difaaca unbaa maanta bilaabay unbaa maanta bilaabay hebel waa oramo dewa waxa lala yaaban yahay ya hadday oramiya ayaa soomaaliya soomaaligu waa jimaa demay eeg salaam waxaan dhahan oramo aan ugu soo duulasa soomaaliya bay dhahan mogta haye kuwii soomaaliya lahaa ee oramo aan ugu soo duusho baa maanta bilaabay inay dhahaan oramo way yaaba axmed side aan kugu darnin kar ridwaano magaalada baabili ha waxaa degan nimo leh bursuug oo arabo isaaqa waxaa degan niman karan loo hawiyaa waxaa degan niman madaxweyne diro ayaguna dee dirkan kale faraha badana dadkaas ma orome noqonaya hadduu axmed shido orome noqdo dadka kaliya maahaba wuxuu tusaale ahaan axmed shido wuxuu matalaya gobolka idile liibaan mogta soomaalidu matalaya dhulka soomaali markuu wasiir yahay tusaaleer baan ku siinayaa hadda maamul goboleedka puntland waxaa ka socda hal wasiir oo majaarteena ee wasiirka majaarteen wuxuu ka amar weynyahay maamul goboleedka puntland oo dhan waayo isagaa matala ninka waa gobolatoore ha sax cabdi ilay waxaa ka weynaa ninka wasiirka dowladda ku matalaya ka weyn weligiiba uu ka weynaa dadku ma fahmayaan nolosha dadku sistemka siyaasadeed ma garanayaan wasiirka wuxuu ka sarreeyaa maamul goboleedka ayuu ka weyn yahay dowladda dhexuu matalayaa hade cabdi ilay oo maxaa helay cabdi ilay hadduu soo baxay laakiin ninkan wuxuu ahaa mogtahay ani horta siyaasad ahaan iyo sigala kuma taageera laakiin waxaa sheegaynaa wal xaqiiqda mogta siyaasadiisa inkastoona ani sistemka jira saxda ha laakiin waxaa sheegaynaa isaga wuxuu ku jiray anoo isaga taageersanayn ama siyaasadiisa caana dee ani kasoo horjeeday marka horeba laakiin isaga wuxuu ahaa dadkii ku jiray dadkii aasaaseyaasha xitaa xisbiga ka qayb qaatay mogta xisbigan xitaa laftirkiisa dadkii hore ee ka qayb qaatay markii la aasaasayu kamid ahaa 20-kii sane ugu dambeysana ilaa kilka markii la aasaasay dadkii u shaqeynaya kilka ku ahaa mogta marka cabdi ile marka waxaa kuu joogay cabdi ile markaa leer ku xidhay mogta ala salaam buu la wareegay salaan ha marka cabdi ile baa geeyay bay kuleeyay soo cabdi ile ku geeyay nin leyrka waqtigaa xidhay markuu cabdi ilay joogay ninkan wasiir buu ahaa maxay odhan waayeen soomaalida ninkan ima matalo ani soomaalida waxaa jira mogtahay soomaali dhan maaha majoritiga ma aha waa dad yar uun mogta intisaalahay waaba siday tahayba marka oramadan iyo dadka la fogeynayo waa dad fog ma aha oramada laftirkeeda maxay ahayday waxaan rabaa in dadka la isku jira sababtoo ah iyaga qofkuma dhib qofka soomaali ku dhimanaya waa iyaga qofka kuma dhimanayo marka dagaalka waxay u awoodi ha maadaamuna qof soomaali dhalinyaro maanta hadlaysay dhalinyaro maanta hadlaysay aan ku yihi bal gobolka idinku aad keligiin degan tihiin goosta sax dee hal gobol oo maanta reerkaasu keligii degan yahay ma jiro lama hayo xitaa haddaan raan usii kala saariba ma taqaanaa tusaale ahaan oramo nacayb maaha oramo nacayb maaha dadkani laakiin waxay isdhahaanuun siyaasadoodii ka dhex arki waayeen xukunka idin dhaafaya xukunka idin dhaafaya oo waa laidin maamulaya dee waa lagu yiri ismaamuli jiray ha laakiin oramo nacaybka ma aha dadka soomaalida ah waxay ka tahay un maxay ahayday qofku markay qabyaalad bay ka tahay xil ayagu rabaan un qofa maalmood baan mid wada hadlayna mogta wuxuu lahaa maalmihii hore wuxuu odhan jiray itoobiyaan baa nahay xitaa itoobiyaan naga xigsan jiray mogta itoobiyaannimadu naga xigsan jiray waa run marka ninkii itoobiyaanada naga xigsan jiray unbaa dhahay maalin dhaweyd maxay ahayday itoobiyaan mayhi itoobiya waa caada way nagu soo duusha wayna qasatay maalin dhaweyd yidhi mogta
هاي بيل كو هادن فولا ايتوبيا بان هاي ايتوبيا مخت دك سيدي و ايتوبيا كسو كخيغو هاي ميد بان كو دريا نيكا رضوانو امدو ماركاي بدن تahay هدفكي دونان و هيرغلا و فيلا ما غرات aanu kasoo bilowno history-gii hore ee Axmed Guuray markaanu kasoo tagno iyo saldanadihii waaga jiray adal iyo ifad wixii ka horeeyay tan kale markii la yiraahdo caasimadii adal ama ifad waxay ifad waxay caasimadeedu ahayd magaalada Dakar oo maanta loo yaqaan Jancsanay ha sax waa runtaas waxa waa dhulkii Soomaalidu lahayd ee dadka Islaamka deganaayeen markii laga soo tago xagga Soomaaliland dadka reer Soomaaliland Ingiriiska markuu yimid inta garab gashay hadafkoodu wuu filay wuu hirgalay inay xuduud yeelan dhul sameeyaan oo dhul Soomaaliland leedahay jiro way sameeyeen hadafkoodu maanta wuu jiraa nimanka biyamaale konfureed way dagaalameen hadafkoodu wuu jiray dinka soo dawladdi shisheeyaha gumaysata talyaaniga ka baabiyay iyo tii Soomaaliya kale u raacday oo markii laga soo tago burburki ma maqasha ha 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 burburki markii laga soo tago ragga daarood ragga hawiye iyo ragga direed hadafkay u jeedsadaan marka uu hirgalaa ma garad ka socod haddii noqoto hawiyo caydiida ka bilow ilaaya gaalkacyo ayagoo soo rebuildan iska dhaafay ka bilow gaalkacyo ilaaya Kismaayo ninki hal mar gacanta saa u dhigay buu Rebuildan hadda ku faanay inay yihiin aan kugu daro Rebuildan hadda ku faanay inay yihiin maamul Soomaali oo horeeyay ninki boosaas ka talin jiray Xasan Daahir Weys baa waagii iltacaadka nin hawiya baa Xasan Daahir Weys baa ka talin jiray boosaas 93 waagii iltacaadka ma garad okay markii sidii noqotay dawladda Soomaaliyeed la soo dhiso nimankii hawiya xilka ka soo qabtaan wixii dhan way hagaag waayeen waxa soo baxay een hoggaamiyashii aan ka soo tagnay maxkamadii aanu soo kasoo bilowno baabur weyn magaalada dhuusamareeb ilaa iyo Kismaayo maxkamadii saasi gacanta ugu dhigeen ragga uu sareen waxa ahaa laba nin oo hawiye nin dira marka sax aan ku soo laabto een Soomaali galbeed aan ku soo laabto waa marka een waa sax een maxaa heeday een horta dadka Soomaaliyeed maxay ahayday waxa ku midoobi karaan kaliya dadkan Soomaalinimada maxay ahayday horta markaad fiirisid dadka Soomaalinimada ku awrkacsanaya ee leh Soomaali ay ka caay markay danahooda u baahdaan marka kalena maxay ahayday dadkii xasuuqaya maxay ahayday horta qabiil yaan arinta la saaray sababtoo ah waxa jira ma taqaana qolo kasta waxa jira horta saxo qolo kasta waxa jira dad fiican oo way jiraan laakiin anuu siyaasiyiintoodan baan haysanaa ha dadkaygu waa dadkoodii beesha ogaadeen gabadh ogaadeen wiil ogaadeen waa ehelkaygii ma haysano laakiin siyaasiyiintooda fikirka khaldan ayaanu diidanna ha dadka siyaasadda ka hadlay siyaasadda ka hadlayna markaas dadkeena wixigaan isku deegaan baanu nahay hadaan qurbi joognana waa wada joognaa hadaan dalka joognaa waa joognaa laakiin ayagu ma diidanna waxaan diidanna siyaasigooda fikirka khaldan ay midna shisheeyaha raba midna shisheeyaha maarta iska dhig wax ka soo horjeeda laakiin hadafku yahay in Soomaalida lagu baabiyo ha markaas tusaale ahaan waxaa la rabaa si siyaasadda loogu arkacsado in adiga lagu dhaho Soomaaliya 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 lagu dhaho maxay ahayday orama iyo laga horgeeyo kadib dadka qaxaya waayo maxay ahayday waxa qaxaysa caruurta ah dadka ay wada dhigtirayaan oramada arrinta kaliya ay Soomaali ku midoobi karto ay xaqeeda ku soo dhacsan karto Itoobiya marka la dhaho waa dadka Soomaaliyeed oo ay Soomaalinimadu ka dhabtahay ay maxay ka dhab noqoto laakiin Soomaalin eragi xitaa jinsiyadii Soomaaliyeed magacii Soomaaliyeed ayaa loo bedelayba inuu yahay Rudwaanow rag waan joognaa waan wada joognaa walaal kuwa naga fikir duwan baa maarta soo qabanaynaa saanu googoosano waan kugu soo celinaya insha allah qaarba waan soo qaban kibigiina waan soo qabanaya insha allah
وقنا هوت محيدين جمال له ثور محيدين أسوكي قيل لي متى عري رجع حوس محيدين انت با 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 تري اجاد عرت واي هي سري ترى من دمجت وين سوق وين ادمان هذا وين سدوا وين دوي وين دوي السلام عليكم سيتي وين تاينس مقرب تحاول تشاد وقرصان الساعة الله الله يا افلاقاتات انا لاحظ ان ويتشي اغانوس ايك ويتشي اغانوس تسطان انت هاي او فكر اميزان تاني وقد بدات فكر كعضا عندك ما عايسو وتشي وتشي تصور ادعونه سي مرايد اسك دحرك سمه هي وخي دنع ماشنا حتى اد سو قبلت ما هذا الله انا قف انا اركي نورجيس مره هذا واي قف كان دوان فكر كيسان دونينا ان كان لا هذا يحيى رايي فكر كهرت انه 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 ما ركتي مهي مد سينو حتى واي سو قبلت انه لايف ما هو سو غلبه لكن ما دام سو قبلت حدام كو خرميه انه هري وس قف قف كان اسكم قف كان اسكم يلا هاي سدي من سيي وان ذكرى bal adigu uma dawo jaaga tus wadaa iga soo horjeedo oo maxaan uga soo horjeedaa anigu waxa meesha maanta aad ka kacdeen wadhleheeda inaan anigu xitaa wajiga baa tiri inaan ilaah la xitaa ma mudnidine waa sidee anigu aan ka soo horjeedaa oo ka sanaya maadii warneyo barnaamijka ana accept ku yiri oo soo qabtay in wixii danaa inuu isweydiinay okay ريح حاجات ادور ريح حاجات ما حد مركا كاد ما نغيسور جدا سودا برامشكا ما دماغ شاع ان نكا محدين كاس كي ايتم ذكروا غان سو تاغ كي مالو تقيل لي سوق وانا يوكادي ايان لو غان سو تاغ دي هاي غان سو قبطا سوق باي سوق باي سوق war ma yaqasha qaylay miyad maqasha haa ku maqaan dugna wayna maqlaan dadka ayaa waxaan ku dhifay fagtaadi ba badad haye bal wadanka waxaad aaminsanta soo daacawa iyo waxaan aaminsanahay inta qana in dalkan aad ka shakeenay si aad ku dhax mashquulsi meesan toonin oo ogaadeena bamiyash madaxweyne ka soo xageed ku dhalatay u kaadi adigu xageed ku dhalatay xageed ku soo kortay xageed deegaan aan u leedahay tuulada nooshay xataa mar la degmay adiga gobolkaaga anigu waxaan ku dhashay gobolka qorraxay gaar ahaan degmada qabdeer baan ku dhashay aan profilkaaga facebook waxa ku jiraa calanka soomaaliya loo leeyahay xaflad soomaaliya jooga nin soomaaliya tawaruux kartaa okay calanka soomaaliya calanka marka jabhada ogaadeen maskumid baa miswa kala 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 calan soo isku calan ma walaal kala calan laakiin si uu Soomaali loo doobay dhimar waa caadi okay calanka Ethiopia meega kala dhub ka kooban yahay kor iyo hoos ka soo bilow calanka Ethiopia waxa weeyaan waa guduud haye iyo taalo haye ya cagaar xidigna dhaxdhub ku leeyahay xidig blue ah oo leema leema ah sagaal okay xidigta aan ka tagno calanka oo aan la noo sheeg calanka oo la cagaar waxa blue waa dhaxda ku jirta dhaxda blue uu ku leeyahay xidig caadanka Soomaaliya calanka oo aan la calanka oo aan la markii laga reebay qaybta blue ga ah labada kalare kale waa calanka Ethiopia sidiisii Soomaagid walaal arko ma taqaan labada waxa ay qiimeen guduudkaasi waa xawiyaan isku eeg labada kalar eeg kalarada isku eeg calanka oo aan la markii laga reebo inta ere Soomaaliya inta kale waa calanka Ethiopia tabtiisiya hadda doonayso inaad tahay qof jira oo system yeelato waa laga tagaa wadanka aad ka tagaysay calankiisa waa laga guuraa oo calan kale xataa ku lahayn baa soo qaata waan ka guurnay xidigta buluuga caamar calanku isku wada egyihiin caamar waxaaba jiraba hal xidig caamar waxaaba jiraba isku wada egba oo wax yar ku kala duwan baa jira sida calanka Ethiopia hoos calanka Ethiopia hoos waa guduud ek calanka Ethiopia hoos waa guduud kor waa cagaar labadii waad wadataa kor cagaar baad ka wadataa hoosna guduud baad ka wadataa qaybti dhexda Ethiopia ayaad Soomaali gelisay oo buluuga ayaga laftirkooda buluug bay kula galeen xidig la marka Soomaatid qof ma aaminsan fikirka Ethiopia oo ka dhaadhicinaya dadkan kale inaad tahay qof dantiisu ku wata laakiin Ethiopia aan ka dhawahayn inuu wadan noqdo ama go'o ama fikir kale leh maya otweli calanka tiro tiro loo isticmaali karaa boqol calan caalamka isku eeg calamada Afrika iyo calamada Mareykanka sug
مدينة سومالي لا محيكو قايسة سومالية عالنك سومالي لان كالك لارو كي سومالي ما كجرة ما يكفشرو انت محيو كجر واي مرك بناك يا كمرت لكن ادوكو ادوكو شار كوبا هو انت هاي كروا حتى حين انت درك هذي هاوس نمعوس بايقا وطا سومالي بان هان ليدا حدك بقى كنت تنيو حدك تعمل وحلاقة دي مدو مركز يعني أنا كسمار بيا وطن كاي بيك وطن ها ما تنشك شكل وكنت واحد كنت أنا يكون حدك وط هذا بقى مراجع بقى كنت أنا يكون حدك وط هاي بقى بتقنا بقول على جزيرة بتقنا جزيرة على كم بتقنا جزيرة ما تدري على على كان جدود كاس تلعب كلوي يعني هيدا مثلا معنا مكيني شو عالم كعالمي بقول كرسوجي بقول عالم بقول عالم بسوق تاسو أنا ولا مكيني شو أنت تاسو عالم بسوق عالم أوكي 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 ن هذا موقع ذنب ها يا كتا ولا نروح عن كذا كبح يا روح وقولي ما هنقولين يا رقب ده أوكي ما إن شاء الله أوكي هذه ما قاعد أوجادين ناشك ماشوا كذي أوجادين لفت الكيسة أبترسو أوجادين ما كش عالو أنا وها أذا قاعد أوجادين وين عيو أذا أوجادين لفتيس أرتو أذا قاعد أوجادين بحالي على شق عبد الرحمن ما يلا مجلس استعادة جاه أوجادين وأنا أنا هل كان يبتشوك هل أنت بس أنت أصلا كهربا أوجادين مجلس صح لا وش عبد الرحمن ها مجا أوجادين وأنا أنا ها دولكي الصومالية بحضب بحسين دولكي أوجادين سما يا ماذا بغشى ملع أنا قاعد بحنا مسي سدو كوب حيوان كوش يا جيا سدو كوب حيوان كوش يا جيا قارس بحنا أديك ين سب أديك حط أديك قفك كلها أديك يقفك كأك شوقة أي مغضة ها وهذا قاتين إن أنا إذا كذا هذا الحيو لابد إني هداي نجت وحي أوجادين أوجادين أنا مرير بان شيء بس شيء كان وضع إمك لابد إني هدا نجت جي وحي أوجادين نما كان دقي سنة هدا وحي أوجادين أوكي نما قلايا نما كان ماشي كتير وحي أوجادين إن أنا سهيس إنه أنا مرير بان شيء جي بس شيء كان هايستانو دقي هاجفر دتك هذا نداوانا وحي أوجادين مرير بان شيء جي أنا محاول إني ماشي هوش كسر أطول هيا صار ده بالله كذي هالك كذي صار ما قلصان ده كنا ويدينا يا ده كهالك كذي ره وحي أوجادين أنا غير مشي جن ده كأصلا هاي استا وحي أوجادين أنا وده هالين هيا كسر مدن كل شيء يا تعال كان متى كان هرت أجر الحلي اللي وضع كان لوي بيجي لو كان سمعنا ده إيه ده أجر الحلي لوي بيجي متى كان هذا بلاشك هذا هرت متى كان واسك مرة تاع متى كان هذا وحنكو هيا وحنكو هيا بحدينه أيوة اسكت ده أجر ده إن تاسق وحي كلا هاي استلدنا ده هاي وين كلا جوجو نايت واستلدنا إيه دنيا استلدنا وارتو استلدنا ويتري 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 تصالح سنايا أنا وحنكيف قبل سك دك قبل كم تقرأ ويجي شاب يلا قبل كم مقال تقول لي مرة ها وحي كش شيء لوك أوجد اللي يقعد إنكم يتران هاي أدو متق أنا سوافر دك حبور سك دك حبور واحد كسب كي لا يشجع رصيف إيريا لا يكورنا شن يلا لا يدري ده أوجد إنكم يتران هاي أوجد إنه وأنت بيش أوجد إنك تو أيا لو يقعد دك حبور قبر دار قول لي قايتو سك لا يفيق أنت ولا حيسة حاجة وأن دولة وأنت نوع نوع على أسرعك ورب هذا هو دل وارك على الوحيد والله بالله طلع على الوحيد لا هذا هو حاله قبل وين هذا هو حذية أقراطي هذا هو حذية أقراطي اللي حبور بالأقراطي فيق بالأقراطي دوا تجنت ما يا بالأقراطي بالفيق تجنت وروح ما تجنت لكن هذا دور بالفيق ما يا والله لها صحيح هذا وأنت لو يقان أنا كورنا ما يصير ولا ده والي هذا دولك لكن هل قبل أوجادين دقن يا هذه لفتر كهذا ناشك دقمو يمكن ناس وتر دقم ده أنجا دقنا ثا أنجا دقنا ثا أنجا دقنا هل قبل كل يوم كهربا أنت كلس كده أتا كأنت شنطة وقلم سوينا يا أيوة حي فيري لا بقى لو أعرف يوتيوب لا بقى كل هذا يوتيوب هيا لا بقى يوتيوب تو سودا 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 هيا هل قبل أوجادين لبيج هيا يو حد إيش كتاب كريئة كل اللي كتبه من الحين أوجادين سوق كتاب صامر تاع waxaan maanta looga xanaaqay intii ninkii bedelay haye waxaan looga xanaaqay miyey sheegay inta aanu sheeg ninkii la bedelay ma waxay dadkii asaga ka dhashay waxa xanaaqeen mise dadkii kale
تتكي حناقي تتكي حناقي انا هذا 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 تتكي حناقي وان هالي ولا شاشة بعير قشين هالي هاو تتكي وي تتكي حناقي وان تتكي حناقي تتكي حد حناقي اسلانتي شخط كسوق اسوي لهد مش من ما ما دارات بعرف ما وقالين بعرف مش اسلانتي لهد إمي كرسي ما يقدر حلوة ضد ضد ما صخ وحيل على فيسبوك صاقر ولاها كرسي ما تحلب وقدرون يقدر حايري وانين وقدرين كل شيء حطي بس وان كل وقدرين كل مركز كل بدرين داود فري خير مع الحب بدري إني إيه نقول بدري إني إيه كوري عبد محمد عمر يا كوري وحكوري وحكوري داود أحمر بكوري وقدرينها وان قرنا يا كسي كوري عبد الله تبي يا كوري يا كوري حضرت أرض أنا هلق أمس إيه صدق صدح كنا قدر وأمس ما يا داود أحمر إن عبد عبد الحمد عمر يا إن عبد الحان الدوبيان ميا ميس عبد الله صدح ما هو هيا عبد الله صدح ما هو هيا صدح ويا عبد محمد عمر داود ها عطيري وحد كسب بالوضع نينك اللي ده عبد الله الكبير كودي هيا داود حمار هيا راح تكون درتا تبدا رك في اثيوبيا قرال كوسو قريه بين بين كو دهدين ايوا ديوا سيدا وتك عبد الله عبد الله اثيوبيا هيا وحاكي داود با كو خوي عبد المحمر با كو خوي كان هدا كو خوي عاد صدح بلاد مدخلي مركز تشتري بدلين تذكر حاجه تشري تذكر حاجه تشري مركز عبد الله اثيوبيا بدلي داود حاجه تشري هيا اوكي تعال مد سؤال اوكي تاسو كو هيا تاسو كو هيا لكن سؤال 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 بان كو دينيا هاي مملكه الصوماليه مركي لسي مغالده عاصمه دي لوغه دغيت اهيد مركي هوريس ها لوغه دغي مغالده دردبو هاي دردبو فيدرالكا موالنت دردبو فيدرالكا دردبو مغالده عاصمه الله دي توكيو فيدرال مو سكتو دردبو روين لوغه دغو مغالده اوريس لا تغي دردبو اهيد دردبو لوغه ري هاي ta halka waxa ka cadeynaysa inaan Ethiopia ahayn diridaba ma aha federaalka kalinka Soomaalida ma hoosagto waa magaalo ka madax bannaan federaalka waa federaalka aad ee oromada gacanta gacanta loo galiyay mid ka qaraartaa okay jigjiga ninki ka aha ninki caasimada jigjiga keenay noo sheeg caasimada jigjiga oo dadan ninki keenay ma garanay kis waxaan ogaa gudoo in la geeyay sare markay damo maxaan isku daalnaa waxaan حارس دالنا يا حارس دالنا ري وطنك ديغان كما تقاني هيستوريكس ما هيسيد هيستوري ما شر الوشي وا كو دسي ان waxa weeye meesha ku dhisay xilliga la soo reey xataa waan yaraa anigu en waxa weeye en xilliga aan yaraa la soo reey laakiin waxaan ogahay in dadaba hayd laga raacay goode la geeyay goode limaartayna la soo qaaday maamulka maamulka Soomaalida okay aan ka gudubna kel wudis yadii aan ku sheegay kulli gaar markii xisbiga horta ninkii cabdinajiib aha ba horta xisbiga aan ka gudubno ka hor markii Ethiopia federaal noqoto gobollo la yeeshay ismaamul goboleedo Soomaalidu keeda xagee lagu dhisay ma qabri dahar ma dhagax buur ma godey ay ma ilaahay ku war dheer xagee lagu dhisay anigu waxaan ku hubaa inuu ninkii cabdinajiib aha dhisay cabdinajiib asmi xisbiga ma garad dr cabdinajiib asmi adba jidiyo ha abdu nisid wuxuu ahaa isaaq baa iyo door baa ma sha Allah okay dulkan dulkan hadda sheegayso hadii maanta beesha ogaadeen la yiraahdo wariyaha dulkiina dulkiina kaliya bal ka soo saara maamul goboleedo ogaadeen gobolkay ogaadeen kaliigood degan ay soo saari karaan bay kula tahay horta niyo waxa weeyo horta Soomaali baan nahay dadku soo wada degan yahay dugsi abtu yahay salaam siinay dhagax buur oo kaliya iga soo qaaday gobolka dhagax buur degmooyinkiis دبر اوارا بلو اوارا او لهد waxaa la baashi awara ogeeday baas kale heerta qabeen digin in yaro waxa la digin awara cidig
gobolkeedu hal degmo haduu ogaadeen kulahayn maxaa ku sheeganaysaa gobolka in aad u tahay ninkii maamuli kara maabka gobolka dhan ee soomaalida macaal dir dhaba iso baxda macaal hararba iso baxda may walaal wallahi taas wax shaqo ma jirto maamulka soomaalida markii la sameeyey tusaan ku siinaya maamulkawaxbaana leexan ani maamulka ma dir waxaan kuri war gobolka ogaadeen dadka ogaadeenka aan qancin caawe aan dhabar ogaadeen waxa dhaha ma jiri gobolkan ogaadeen lama dhahe nima soo raaci xilliga la sameeye mataqaanaa xilliga la sameeye aan kuu sheegay dhegeyso haye markii dhulka markay qalalaaso ka dhacaan oo kale rabshado markay ka dhacaan magacooda wuu dheeraada hadda waxaad taqaanaa oo kale jasiirada la kremia kremia waa jasiirad ka tirsan waddanka ukraine ruushka haysta laakiin markaad kremia ku qorto waxay usoo baxaysaa waddan ahaan inay tahay waddan gooniya oo markaa gooni u taagan ogaadeen markii la yidhaahdo ayadoo si aad barre markuu sameeyey goboladii soomaalida dhulka waagaa la sameeyey ee magaalo madaxda kulli ogaadeen loo wada dhiibay waxaan jijee ka ahayn iyo meeshii laadeen liban iyo shinile inta kale markay ogaadeen loo dhiibay ayaa haddana dagaaladii markay saameeyeen idaacadihii warbaahintii ayaa waxaa galay magaca ogaadeen laakiin dhulka oga dhulkaas kore waxay baxday saldaanadii warsageli markay jirtay 1840 xilligaasaa oga leeda dhulka oga laan waa markay intuu gumaystahay maanin waddanka ani waad ugu darsanta ani waad ugu darsanta facebooka haye iminka markaa khadka ka baxno soo sawir ogaadeen markaa gasho maabka ama maabka ku qor ogaadeen soo qor iken ana waxaan soo sawir soo sheer garee ana waxaan soo sheer garaynayaa somali region of ethiopia waa yahay waa ballan kun sideed boqol sagaashan iyo shantii baa magacan ogaadeen inta lagu qoray caalamka la geliyey waxaana geliyey dadkii soodimaha qaybinayay ee gumaystaha ingiriiskaa ee somaliland leedahay somaliland baa dhahay uu haystay talyaani waddamada dhan iyo heergalbeedkii baa ku qoray ogaadeen 1895 baa ahayd ma garatay siyaad barra hadda xilligaa ma dhalan kowdi marka adugu muxidinow dadka laanu soo qabanaynaa markaynu doodayna maaha inaan u doonno si cadiifada inaan dad cayno beesha ogaadeen waa beer somaliland dadka in qabiilada la cayo ma wanaagsana
اوكي واحد يشكتا هل قبل او بيش او قادين كلي قوت اكتئي شك مانتا قبل لذا او قادين لذا كل قوت سوك صوتر هل قبل او قادين كلي قيت اكتا نو شك قرر حيا لدي قرر انتا ساكافة قبل قرر حيا دك موين كيسي صوتري قرر حيوا قبل كيا يا دك موين كيسي صوتري با قبل قرر حي دك موين كيسي وحن قوت ريا دك موين كهرام قوت ريا كو انت مقابل دابا وفيق با قبل قرر حي قرر حيا ما حسوستا انت بدن مكلا قرن ايو دك موين كيسي واكي انا كنت شيء قرحي وحوي ان قرحي شلابه كودي ما قال ما حسي شك قبر دهر اوكي وقبر دهر هيا شلابه كودي هيا ان شي غوش شي غوش دبوين دبوين يا قبر دهر هيا وعفرتا وحن كان لو دار اسكو دا afarta bisan ku sheegay degween kara jiray oo lagu daray magaalada qabri daar oo magaalada yaa magaalada degmada sheekosh oo gaadin madag yaa degan sheekosh oo gaadin madag yaa degan waxa gal waxa degan niman dira iyo niman mareexaan oo kasoo gal xagga ay galgaduud sheekosh dadash yaa ki tirsan ku soo bayay gobolka ka tirsan yihiin laakiin degmadaasi waa ugu haystaa baan ku anay naga tirsan anay iga tirsan iyo anay iga tirsan iyo sidii ay tirsan ma la dhalay haddan kula heshiin kara tan aan ii maaday oo martayga aan iga tirsan baad la leeyahay ku degan waxa ku qashay waxa dadu ku shaqay soo beesha marreexan beesha marreexan maaday marti ku tar uga degan marreexan waxa ku tiin sheekosh taa goos uno sheekosh walaa waxa ii maaday aan ii maaday martiya oo ila degan digi xaraa garabiya waxba aan wala hayo sheegi hayo sheegi somaliland maasha Allah aad baad u maasan tahay mid baan ku sheegaya haye degmada qallaafe gobolka leey goday waa dagaal ba ka dhacay degmada qalaafiyaad ka barka kullay suq qallaaf waxa isku laayay ogaadeen iyo nimankii ma kana oo jareera ay dagaalkii labaad ogaadeen soo qaadeen beesha meesha way yar arqaladeen dagaalkii labaad dirbaaxa lagu dhuftay ay waxa la yiri ogaadeen ma basal ba ma kana ma birba maxaa ka dhigay Ilaahay oo sensik in yar baa gariir ugu dhigana baa gariir ay soo dhig maxaa ka dhimay Ilaahay soo labada waxa aan arnaa ka dhimisay okay ogaadeen nimankii ogu yaraa ee Soomaali bantu nimankii Soomaali bantu ay jireerta haba ku yiri ogaadeen ma basal ba ma kana ma birba okay ummadii kale ee Soomaaliyeed ee dhulka deganaa xoog kala maanta gobolada dhaxay waxa hub ka yaala ama surra dir hadayn qadan haystaan ama marreexan haystaan oo milay ku roona habar gidir haysto to ogaadaan dhaxdi la soo dara ma hayaan war intaan galay sheeg isbiri habar gidir intaan galay ban nak dhigay nak firi habar gidir intaan galay ban baxdooda habar kima tigin koodi waxayga ma qaadin laa booliska ha maniyo booliska ha maniyo booliska madaa hubka u galay sug madaa hubka u galay ayaa mushaar ka siiyay war hubku waa ka wax wataa niyo booliska wax kala ma wataan aakee bisu wataa niyo booliska ha saato ma ku hubka wataa niyo booliska niyo booliska waa dad la kareysa hubkana adigoo maada gadin lacagtan mishaarkan adu ma siisid warhubka aakee wataa ma kuri wala gaantii ma wataan aashee xun wataan aakee bisu wataan okay ma taqaana qoryaha weyn baawurta saaran ma taqaana qoryaha baawurta la saaray weyn ma taqaana ma wataan qoryo weyn ma kun waagi hada aan galay waagi ma taqaana yaa qoryaha weyn baawurta saaran ma taqaana war qoryaha ma wadihiin ma xana qoona ma wadihiin baan kulay qoryahaas waxaan leenahay qori bixiri hadda kor waxa dhacday oo taqaana haa xidino midaan kugu daro meesha aata ma taqaana meesha aata leey bakool ku taala haa waan baqay ma arkay waxa isku laayay okay waxa isku laayay niman aadan khayra oo culyahana iyo niman raxweyn oo liyaad ligse ay maadii tuu horeysay ligsi hiba geela dhacay ogaadeen ba geel dhacay iyo qoriga ka qaateen nimankii raxweynta soo duulay ay raxweynta waa taqana waa arare ay hubkii waxay wataan lidkii diyaaradaha ay qoriga la wata waxa ugu yar dabajaax ay waxa ku xiga dhashiike ay waxa ku xiga baalka 7 dhashiike ilaa ku raayaa baalka liyaadaan sekau ilaa ku roonaay qori laada bitem qoriga shilka iyo qoriga taransataha iyo suuga ay
dagaalkii markay qaadeen dagaalka hore shacabka durkay, dagaalkii dambe ciidamo ka soo baxay magaalada Baydhabo uu hogaaminayay, uu markaa ka amar qaadan jiray ninkii lahaa Sheekh Aadan Madoobe, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa meeshii yimid. Aye. Subaxii dambe intay meelaha ka soo calcareen kuwiinnii ayaa waxay soo rideen qori gateriya iyo faalalkii waa hore laga tegay iyo kaarabiin marka xabada la saaraba hal hal u dhacaya. Aye. markaasa bahal suuga intii loo soo qaataa sida oodo lagu sii daayo, markaasi hiririri alla awowgi in lagub unkad baa yeedhay unkad unkad roob baa daaya roob bay moodaya qoriga dhacaya. Haye. Ma garatay. Haye. Dad sidaas u hubaysan ayaad leedahay waa dad aniga marti oo sheegtay sidaa ku sheegan kara adiga. Hadda maxaad wax macana imaashi hadda wax weyn ay ishiisa moodi rag hubkii dowladda Soomaaliya watay iyo rag aa kaye watay. No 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 war hubkii dowladda qaran ka maad hubkii Soomaaliya hadda maxay ka sheegtay siyaad bar siyaad bar hubkii kama dambeeyay sidii diyaarada rag wato war meesha dhorahay kanaani rag meel diyaarada wato koodi in war karabina wato hadda wax kuma hadda imaashi wax la baqasha wax la isbacay ma siyaad bar ma la sanaay baa la siiyay hubkii siyaad bar kulli ma la isbacay la siiyay inta reer Soomaaliland Soomaaliland lagu qabtay mooyeen inta kale ma la sabaqad koonfur hubba ma olinba waa wax ayagu iibsadeen dadku ayagoo cusub baa la keeni jiray qoryaha waaweyn lidka diyaaradaha marka waxaan ku leeyahay dhulkan waa dhul Soomaaliyeed haddaad beer ahaan ogaadeen oo hadlayso aan soo dhaweynayn ogaadeen baa dhahaa dadka beeshaada ogaadeen baa dhahaa dadka weyn la degan yihiin waa nala degan tihiin martiba loo tihiin yala dhahaa haddaad si nabadgelyo ku joogi wadaana laakiin maxaa isu qarisay ogaadeen cid ka taalo ma qarayn in la hadlay nin walba cabir ha soo qaato fiiri maxaa lagu rabaa ogaadeen cid ka taalo cabir baa soo qaadan ana cabir soo qaado ogaadeen in degmada ay cid ka taalo ya degmada ay ka taalo in ay rabax baa fiican waxaan ku marbayna fiiri degmada walba adigu aad leedahay fiiri degmada walba ay dir leedahay waan cabireynaa kuudi cabiro marka cabiro soo qaaso aniga inta la qaaso ogaadeen ilaa waa qabiil xatir laandheera ah maxaad u sheegi weyday reerka ka sii tahay weerarka aan ka baxay ogaadeen baan ku shiftay oo gobolka qorxay baan ku shiftay weerarka way iska cadahay be waxaan ku yiri qorxay in qorxay dema garanayo qorxay ma garanayo dadka aan garanayay waxaan ku yiri taa ka soo waxaan weyn macaasimaa in aad la arin qorxay dad cidka qorxay waxa ku nool qorxay ma dhibaan baa ku nool qorxay su'aalo dhan baa ku nool warhay wala cabiri dhulka wala cabiri nin walba intuu isaga leeyahay tuulaha aad ugu leedahay cabiro meesha xoolaha kuu daqan cabiro ceelka leedahay cabiro arsinta leedahay cabiro soomaali aniga intaa soo cabiro waan ku kala baxaynaa haa mar keenayba hal su'aal baan ku weydiinayaa hay soomaali iyo ogaadeen ka weyn soomaali ogaadeena ka weyn ha ma dad badan mise dhul ahaan maya macnaha dad iyo dhalashada soomaali iyo ogaadeen ka weyn dalasho dalasho Soomaalida ka weyn okay Soomaalida Itoobiya degan nimanka degmada ii meed degay karan laha iyo karan laha hawiye mooyeena macid kaloon Soomaali kale kula degan dhulka aan dirahayn yaa cid kale Soomaalidan aan taqaanin la waa waldiruuna hadda Isaaq isaa u taqaana waa dir Gudbiirsi waa dir Akisha waa dir Gaadsa waa dir Gurre waa dir Gurre waa dir Gurre waa dir gaas intaan kulayna firi nusriiq intaan ugu tagnay gaas intaan nusriiq ugu tagnay oo naka dhignay firi gaas nusriiq ugu tagnay oo naka dhignay ay baxsadeen markay ii door u galeen gabdhaha ka kufsadeen waxay dhamaatay maca waxa arbaca arbaca oo weyn kuwa ka kufsadeen magaalada nusriiq waa magaalada ugu weyn dhulkaas oo magaalada ugu weyn nusriiq baan waxa ka kufsadeen yaa maanta aad u sheeganaysaa manweyga gabdhaha ka kufsadeen gabdhaha ka kufsadeen kuwa la daayay maanta leedahay waa dir isaaq dir maaha may maqashaan ugu waa ku maqlaa admi maqashaa aniga maqashaa aniga haasi baa ku maqlaa wax lagaaga sheekay kaad laakiin anigu geel ogaadeen waxaan ka dhigay sidii dacaska magaalada Baydhabo wallahi been kuma sheegayo baaray ilaa iyo gobolka afdheer wixii geel joogay hal maalin baan dareeriyay magaalada Baydhabo hasha geela waxay ka gaadhay kiilo sokor ma goynayso ana gaarsii heerkaas somowd anoo nin gaasana horta anuu ogaadeen ogaadeen baan waxa dhici jiray ogaadeen arkeen sida wallahi billahi 39 kiiba ahayd ilaa hadda geelaygu waa geeli waan haynaa asagoo fariin hareed leh asagoo qol jooga la haynaa waxa la yiri adeer ka buruusi ma tahay marrahan intuu geeli hal hal bas samaan oo geeli intaan u soo qaadan geeli la furug eeg buu yiri marrahan baan u yiri adeer ka buruusi ma banaayay wuxuu yiri hal fariin magaalada Baydhabo hasha geel markaad geysay kaba dacaska ma goyn jirin
geelo gaadan saan bay dhawow wadna sida qashinki markii la nacay ayaa wallahi waxa ay raxweyntana dhaafiya warbarka waxa soo dhacay waa geel waxa markii hore waa soo dhacay lafurug ba ka keenay waxa ma amana geel waan geel ma garatay aan geel waan soo dhacay geel aan waxa ka buuxay ma garatay waxa adigana Soomaali ma metel kartid kursigana ku dhaw wallahi fini kursiga ku dhaw kursiga ku dhaxwaalan kursiyada ma heleysan kursiga weelayn baa iskale ha ku dhaxwaalan fadina soo raac digsiga aan qaybanaya qaadada guriga qaado alxamdulillaah dhe wallahi man cid kale digsigin digsigin yarka ah in si cid kale maamulayo aanan baa ridi okay aanan baa ridi hada cid kale ma sariiqda aad ka qadnaa qaadada ka yaran qaadada baan ka yaran hada waa gor qaadada fiican ma ku dir tiray in gar baan ku dir hada qaqa ma qashin ma qasha waa qasan tan ku dir hada ma qasha war mid ma qasha ha nusariq waxa ku taala baa lisug nusariq waxa ku taala qorraxay anuma garanay nusariq laakin qorraxay baa ku taala baa jiri oo hadii qorraxay lagu garaacay maxaa ku haray qorraxay u garaacay taa sootan nusariq la isku laayay waxaan ku dir laga lugu jijitay lugu dirtay war maxaa la igu garaacay ma lugu waba taariikh oo wal hayaay wallahi billahi gabdhiin idoor ba kufsaday idoor wacadki ilaahay markaa taa waxay dhahay idoor had gabdhay ku kufsada xalaal baa yihiin gabdhay haday idoor ku kufsan ayay la dhashayna waa gabdhahoodi waxa sayga shakeynaa magninka idoor gabdhay ma kufsan ma gabadha la kufsan waa gabdhahoodi weey way asuura war ku salaam weey raad waayo waa sax wanu walan waan soo qabanaya dadada sakriyan soo qabanaya xuleeya idoor ba gabdhihiina kufsaday hadeeg haddana xuleeya waad carrateen oo waad dhex gasheen waxaas wax shaqeynaya dadka walaalaha ay maartay ku heelinaya miyaa ku kufsanaya gabdhahaaga dhibaateynaya dadkaaga waa maya aqliga xun weey maartay dadka in lagu kala dilo maskaxdooda lagu maartay laga dhigataan waxa ahayn inta dhulkaa degan inaanu dirnahay waan ogeyn inaanu wada dhalin waan ognahay laakiin intaa waxaan lahayn bal reerka halkaa jooga si qabyaaladaysan ha uu iskugu heelinna si qabyaaladaysan ha iskugu heelinnana ayadoo kala kashana jijigo dhagax buur u jirta Hargeysa 300 kilomitir intay isaaq hubiya lacag aruuriyaan bay xamar geynaya oo ilaahay wariyaa nimanka iska buufiya waa sagaashamaadka intaasoo dhowr $100,000 intay aruuriyaan bay xamar geynayaan lahaayeen waa nimanka ay wax siyaad darrabata buufiya lama garan waayin in intan yar ay halkan degan ayay geelooda wadanka laga saaro no ma dhacayso waan soo qabanaya dhammaan waaw waan soo qabanaya cidda alla cid ka qayb qaanaysa annagu cidna ma haysano laakiin qofkaas wuxuu yahay aan tusayno nin walba waxaa leena gobolkaagii deegaankaada ka tasho haddii magaca soomaaliyeed la diidana dhulkani cid gaara oo sheegan kartaa haddii sheegatana dirun baa sheeganaysa anaana ka talleyna isaqo diwaan isaqo maana yaa maqadkiina culus salaam saakayga dhag dhaantadi ma ku yarana sanatalo rag siyaasiyiina ma hayo mujaahid ibraahim koodbur maasha allah mujaahid gacan soo taago ibraahim koodbur ma garanayaan dadku mujaahidka aan ayaga mujaahidka mujaahidka gacantooda ma taagna sakriya aan ayaga mujaahidka aan soo qabto ma haya sakriya aan hayaa mujaahid kale waxa laga hadlayo dadku waxay markay yihiin populationka ayay sameeyaan challenge wax liyaado ayay sameyn karaan dadku markay fara badan yihiin waxay doonaan u hirgalaan Cabdullaah Yuusuf oo dowlad sheeganayay oo 50,000 oo xabashay wadanka keenay ayaa maal cad isaga tagay yaa ka hor yimid laba nin oo haween nin dira asigii Itoobiyaankiisa waxa geey mareen Sheikh Sharif Hassan Daahira Weys iyo Ibrahim Suule oo dira saddexdan nin baa intay ka hor yimaadeen ayaa Cabdullaah Yuusuf inuu Yaman aado alaa naxariistay uu dhintay ku qasabta hadeeg ay did ayaa ilaaya galkacyo laakiin ma isii xinayo
وهدفكي سيئة زي مركو شغيني وحا كدن بي ينك اللي لهدو نما كان حتى أفكا دوبان مركي نغطي إنا قدني حدو نين دارو دي كما تالي قدني سو إنك إليه كان ماها مريكن باب هذا الدليل نين دارو هدو يهينا هل قبل كما تالي هل قبل نين دارو هدو دين كستك يهنو عرسو ماليو ماشا أن بلو أنا كتالي أيوه كلي قودة بلو أنو حلو دافو هدو سو ماليو شعبا هل دايو وهدد لغا بدن يهي وهدد لغا دقال بدن يهي هل دايا اللو دايا أيوه ششي يلا آنا هاي مادان جيغا سو ماليو قبل كدونان حقب صدان أحمد مدوب انتو صبحو مركا إلا يو جلب يجامع من حقب صدو كنياتي كان عسكر خيبا واقول وانا سو دوين إنا وانا سو قباني لكن ششي يان وطا وحبان نقونا يا ولي يدو لغو من نوضو سكريو قون ماي سكريو كما سقون كر كبح كدبنا سو نقو انت انا كو يرن سنينا لا هوغا لا دانتا نغا سمين راكيل اما الى بيال اين دام اما السلام عليكم هلا ورحمة هلا الله هلا وبركاته. عليكم السلام عزيز وسلموا. ما دي مغشاة؟ هذا هو وانك سلامي مرور والقالي هل ضادي عفمات كاقا كل وان لسو على وانك قال ولا لسو سفي عن سفي عن ما كون مغلا ها هاي دي غطا عالي وحبان ماهن لاليران تبقيتين اني لاليران تبقيتين كالقرن ان اسر كسومالي يرغيرها كالقرن ان دولخا بيسانية هيا هيا مبدي هذا صح حتى ليش أكهل نسيت هذا أنت كشكي نسيت واجي الصوماليات صوماليات إنه دقنت هاي مبدأ حتى السجوان كورة عصام هاي الصوماليات ويهاي وار هصار هاتي ويلك هذا هاللي وحكي هاللي نسيب هاي ضيفات يا حنار ما رتني هالوثيق بدنا نفهمي. بار. أنا بحلو ما ديدن وردم كأنا وده جنت أنا ولا. الله يحيي. ما رتني أخيرا ما شفت. ومركي وراديو وحنكوت إني يوم أنت بالشدة الصوم مني ما ذو دي سرعة لهاي نعطهاي. أيام كوت هيرن. عاد كذا ولا الجوجا يا هذا عالم قشاء بالسيدة سودا هي هذا عالم قشاء ها سود هي ها ها واحد كبير مركز هذه جوا واحد كبير ترى إنه يي رجع ما ضر بالشدة الصوماليات ما أنت إسكو حري الله تكس في جوجان كوجمان أنت ترى إني نين ما ضر كاني هذا دوي عتيد ما فهمت هاي محاطري مركا والله برامج كاجا ارنتن ولا في يعني واحد كل له موضوع دين على كلو قدي هو جعل هذه هذا وقت كل قاطه كل شكيستو ارمه كل ودا حاجاته ولا حاجاته ادو ما حاضر حاجاته انو غير تشجيان هي تشجيان كيمي خير هانا تكتيكا كي يمد وحانا هينين هولا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ايه مركا واتقرر سوان ملايين اياها تكتيكا لو دالة الله حيدة دولة دولة عيان الله عبد عزيزو هولا مقربة محاطري ولا لو قالي ما حد يروح ولا ما حي هولا ما يوارك رين محمود أو ما شرتين وضارو دويه لكن واحد دقيه ينتج تجاي جوال قطاع ما شاء الله ما شاء الله جوال أينك الدقنين صومالي قلبنا ما شرت ما شرت توارد إيه تطبع مكوعين بقى أنا مركز إيش هكتو كم أرانا يوحز وحشر ما يوارد ما قرنا لكن واحد كله يكون ودينا يا صح أتا ديرنا ملكست ويدكتا وقاعدين نصدوا كل ملكست ودكتا
إن لا يسكال حرحرنا ما في عنا رنتي إنه نقول أنا ملا إنه ده أرنت أسوار اللي بيتوا سومالي بينه وضن نهاي مد بينه النهاي كأن حلك هاي إنه كوكل صونانه هذو النخلطان على سداف إنه كوكل أودي من عدة ضناه هذا ووحن الدوني إنه ولا المجرتين صح هذا ولا لو قال هذا رنت كوش يا جو وضع ركضت ما ذكرني إن لا ولي هذو هاي مد الدني لكن وحان رنا إن هرت اللي وقاعدين نقول كل ودري هاي او مدو مارتي اي سامي ثلاثه اي ودلهد هينا وغانا رمنا مبدا اني قف انو مبدا اني كستو كسور تشيس اي سوماليا ما هي marka waxay tahay wala socota hada een madartay inta soo dhan jigjiga waxa isku dul haysta waxa weeyaan jidwaaq ama ogaadeen ama madartay inay dir annaku hadaanu nahay bulshada hawla qaasin runtii annako ah dadka ugu badan ee meesha degan hadii tira ahaan la xisaabiyo iyo baaxad ahaan dhulkaba marnaba kuma doodno ama madaxweynaha noqono kuma doodno mana raahna annaka ayaa iskale cidna lama dagaalamo waxdii jeerna iyo ku dhex baabaqay ma fahantay imikan bareyna imikan bareyna caawada shay taqaar allah ku siiyay beesha hawla ee jiga degan imikan u hadlayna tan kale abdi ilay Soomaali ma wadan integrate ba wada hadaan ninka Soomaaliyeed ogaadeen yahay oo anaga nimitay anaga noo naxayo waan ogol la madidanin laakiin nin dadkii xasuuqay oo umadii mariyay ogaadeen naka haye ota abdi ilay dadka ugu fara ugu badan dadka ugu faraha badan ee taageersan waa dadkayaga ma fahantay waarun heegada la sheegayo dhamaan dadkaas oo dhan waa dadkaygii weeyaan hadii jeerna hadii waxaan jecelnaa anagu inaan dhanka wanaaga dadka ka baraarujino isjecleysiino maslaxada iyo dhexdhexaadinta ummada aanu ka shaqeyno kuma doodno madaxweynaan noqon kuma doodno dhulka anaga ayaa iska leh laakiin marka anaga iyo taagan dhulkii la sheegto ay qolo tiraahdo anaga ayaa iska leh waa dareemaysaa qofka ninka dhiigga la wuxuu dareemay laakiin waxa soo dhan waxaa ka muhiimsan ma taqaanaa ninka laadeen cabdaasiisow haa walaal ninkii ogaadeen ee jijiga sheeganaya iyo aniga caawa jijiga sheeganayo waxaa ka muhiimsan adiga degana guriga dabaqa ku leh maarta caafimaadka iyo horumarka shaqada ku haysto intaas waa walaal ka muhiimsan ma garad waa sax waa arin qurux badan weeyey intaas waa intan kugu jecelahay baad inay dadku fahmaan baa muhiim ah jijiga ummada degan baa leh anagu reer ahaan adeela siyaasadda kore waa maamulka la soo qaban kara laakiin dhulka cid gaar u sheegan kartaa ma jirto ninka soomaaligaana dhulka soomaaliyeed lagama laha صح taas weey taan walaal rabno nima waxa soo baxay dadkii diidaya oo ku dhahay xataa hawl hadda shay hawl waa ayaa lagu leeyahay oromo jaarso ma oro waa oromo nima kala gurgure waa oromo ila dirti inteeda kale waa oromo isaaq waxan ku waa Soomaali diid oo waa cadawga Soomaaliyeed bay yiraahdeen tii waxaasi wax la qaadan kara ma aha ogadeena waa dad Soomaali oo sharaf leh laakiin dadka fikirka xun ayaga aaminsan anaguna ma qaadanayna fikirkooda gabadha ogaadeen waa walaashay hooyada ogaadeen waa hooyadii ninka ogaadeen ay weyn waa adeerkay waxaanu doonaynaa wax anagu aan wada leenahay oo Soomaali wada leedo inaanu helo weey laakiin ma aha in aad qoorad intii la soo tuuro ayaga u shaqeeyaan hungurigooda waxa soo hal qaadan kara ma maya waxaas aanu dhowr jeer dhowlan yar oo asxaabnahay runtii arinta waan uga digay inay madartayney dhulka inta leeg ee baxadis inta leeg tahay ay qolo qura sheegato runtii waa arin la fiican yahay ninka aqoonta rag farabadan waxa jiray abdacisa waxa dhacday ma taqaanaa ha dulka Soomaalida wuxuu leeyahay madaxweyne ku xigeen sax Cabdi Maxamed Cumar madaxweyne ka Mowlid Hayrba madaxweyne ku xigeenaha sax sad laba wasiir oo beelahan kale absameeyeen baa maleeyu ka daba keenay oo madaxweynayaala madaxweyne ku xigeenka aanu wasiirka caafimaadka madaxweyne ku xigeenka aanu wasiirka hebel magarad sax maalin dhaweeyto markay xawshu waalatay si abd gudoomiyaha xisbiga waatii loo bedelay Maxamed Rashiid ninka gudoomiyaha baarlamaanka sifi amanu la socdo xaalada soo dhan sax markay qalalaasi dhaceen automatic ba waxa xilka looga qaatay gudoomiyaha baa laga boobay oo liidi waxa ma gudoomiyaha xisbiga Cabdi Maxamed Cumar waxa madaxweynaha ilka cas sax hadii hata xogaa maskaxda la yar qurxinayo maxaa nimankiina hawlo looga dhigay madaxweynaha gudoomiyaha xisbiga hadii la qurxinayo weey wallahi hadda waa arin cajiiba weey waa arin cajiiba markaa qurxintaanu jecelna waayo adeeb aasho qabyaalad noqoto nin jecelaysi eex waxay noqonaysaa falxumo oo tawixii qabyaalada qofkii qabyaalada ku dhaqmay isagoon bay dhibi ma garatay
كور المقالي تشيك هذا لكن هذه جير وحاف يعني إن يقوب بالله نقرنا ضد كده حاليا تكتيا حالة ديدو هطا والله ويدقنت هاي الحمد لله إنك استويد ما تدي إي عرورتي يهو يو ينك أي كتاقين وحاق قرى يكوها لنا أيهين رقيون أدان كها الله خاصة باشا حقيا ذين تطكي حقيا ذين تتقال لدو مركا يدعين وشال سيغيت وحال هابل انتي قوب اسك مقنع هذا لكن هذا يكسو قول قول ما يعني إن شاء الله يوذي جوغا بايه مقالة دي إني إلاشادة مقالة دي إني إلاشادة هدو هاولا يهي هدو قادين يهي هدو ديرك لي يهي هدو إلهي كورونا يهي جدواق وحي مقالة دي الربشادة كوكينا يكعشتا تاسوا غصة ومن ذنك نصارو ويه كدل يراهان يا كرقاهان مهي مدواطا إن مقالة دي انتو من قبصدو حافيز كل جوفر يصير نما كوا قلنا مالك على كيانك إلى كوا نختار كده ما نكون نحن الجوفر يصير حبس جننا كوا قلنا سكة حرية حبس كل وقت واحد سواح لقاعد كرما ضد كوا هنا هلا مامل كوا صح حتى مد داسا بينه ورا أنك واحد نعجبيني إن رالي قلني واحد تاعي إلى هو هل تجلب هل بيل مدولة أنت قبصة طويل مسوكة تاعي لكن هذي ماشي عدالة دي أمني يا كلا ضمبين يا دولة دي ما كده لنا يصح واحد قال اسم مجرتو حن نقدر لكن رجوا أقل له أطلع حاجة عن كوجي رجاله ده ولالكي وأحمد الله يجرالي هاي حاجة إسركة ها در يضارد مركب الرهاء لبضه والله بيكليهين وسمالي مركب القاعدة لبضه لوك القاعدة در يضارد مركب قار إنه رونت سكيرش شكون أدب وفي عنده هاي ضارد كرونتي أدب وفي ربدني هاي أداة تلاهدي در ضارد ده وحكم دي هاي در أنتوا يسبدل يسمع ما يكرهها عشان معها معناه عشان حاجة ده عشان يقولسك ما هاي إن هذا نجم دين هذا وضد بنان دقي وقول وتاجن ما قرط صح لكن حاجة إسر كمركي لقاه الله يوايا هوية ودرب ولا شيء وإير سما على سوق ما قرط دار شاهان صح مركي دار شاهان كه الله يا يمركي دحر ونعكسه وحلا ربا لكن هذا النقطة إنه البرهركي تدارات نبو نقطة يا ميل دقن وحكولة يا دار ربا إيران بانك يمت أصله يطلع لكن إسر كه يسان تاريخ دقها إنه واسدا ما قرط صح سفيعا marka dad ayaga oo maartay dadkii soo koriyay dadkii dhalay iyo dadkii dhulkan lahaay xoolahan siiye maanta inay halka intay miidi soo farisana aflagaadeeyaan ayaga nasabiyadood ma wax u dhimeynin wallahi oo tawarun waxa uu dhibaysaa dhibaato weey walaalkayna kula yar kaftamaya balan dib kugu soo yarnoqda adiga aan wato inaad qof fiican tahay baan ku aqaan rag fara badan oo fresh ku soo wada kornay oo nan qolooda qornay way jirtaa balan ku yar weydii adigu yaa tahay anu nindiraana wala ninka asana baan ahay reer gobolka afdheer baan ahay ma garad sax markii la yiraahdo markii la yiraahdo isirka Soomaalida markii la yiraahdo aniga reerkii dhalay hadii hooyada hadii ayay tan qiimeenaya waan gart magaaladan jigjiga xaafad ay ka bilaabato xala seero aandi سفيعان سيران ديا دقا سيروليتي با سيران دي أنا عدد دكتا مقارنة لكن أنا بو أيه دي هويو وحبر أول مقارد وانقرد وصعد موسو وحان كوري جبرل أبقر هو يونسو أصل كي مقالا يتشيغة تطكي بلابي وي صح لكن وارونتا وي وحيقا شاكيسي أنا وحيقا شاكيسي أيضا سدح أفر قرقدات كتالو أوكي aw ka soo noqon nisaas kale aan jibril bakara waa dadkii magaalada asalka ee deegaankan lahaa inay jigjiga magaalo noqoto bilaabay ee guriyaha girgidaha ku bilaabay hatta marka dhulka cidda la aad qiimeeyay sid had iyo jeer waxa la fiiriyaa dadka agagaarkiisa iyo banaanka degan iyo baadiyaha lama fiiriyo qofka magaalada deegaanka yaa magaalada jigjiga ku wareysay fardaqan hadda aynu dib u raacno fiiri hadda aynu dib magaalada bartankayga aad tiraado cid kasta soo deey karta far badan baa kan kale banooga sheekay magaalada hareeraha galbeedka bariga koonfurta dhinac kasta wqooyiga xoolada dhinacaasna ka fiirineyna hadii sida loo fiiriyo waxa meesha ku soo wada haraya waa laba
laba beelood oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waa kuwe macnaha markii waxay noqonayaan waa bartire. Haa, dhanka waa bartire iyo nimanka la yiraahdo howlaha. Haye. Marka la yiraahdo dhanka ayaa garab cas ilaa xagga uga daadeg. Haaruunka ilaa xalka uga daadeg. Dhibba ilaa xagga uga daadeg. Rag fara labadaas reero ayaa runtii magaaladaas agagaarkeeda iyo nawaaxigeeda iyo baadiyaheeda oo dhan badega. Oo beero iyo dhulna wadaago dad walaala ah. Cabdicaziis oo dad baa qoraal waxay soo qoreen. Haa. Hawlo ma aha ma jeerteen, weligeena beel hawlo liyada ma jeerteen maana maqal. Hawlo waa niman ma dhibaana, waa niman Maxamuud Gurgaata ma garat. Sax. Waa niman hawliya. Anagu ma dhibaan waa walaalahay. Ninka ma dhibaan waa walaalahay, waa walaalahay ma garat. Mayo to ma dhibaan iyagu waa dad gabooya oo naqaana, waa dad gooniya oo madarteena ama hawiyaha galaan meesha doona galaan. Walaashan waa dad Soomaaliye, waa dad isir leh. Haddii wixii khaladaad oo odayaasha hore ka dhacay la sheegay waa halkeed, laakiin waa dad Soomaaliyeed wey oo walaalahay ma garat. Sida iyagu sheegteen waa dad hawiya ah, una diidimay isirkooga iyo meesha ay ka yimaadeen. Laakiin magaca aad noo sheegtay reerkaaga waa niman hata aan hadlo aniga hadda hawlo kula hadlaye aan dhamaysta hadalkayga. Inaad nin qoraal soo qorayo ku qanacdo oo aad ku qanci weydo nin u dhashay oo kula hadlaya waa arrin laga fiican yahay wey. Dadkiiwey jiraan iska caloolshan aniga aamuso rag baan saaxiibaan leeyah ma dhibaano liyada hawl oo hawlaan nahay. Wataarita waxa kuma jiraan ma jeertaan cid ka qaylo badan ma jirto, weligeed lama arag ma jeertaan oo la jijiyay dad naga degan yihiin. Caawe ma adiga aan ku sheego ka hadlo walaal qaali, hadalkayga u yar duq qaado. Aynu hadalno sidii laba qof oo aqoon ku doodaya iyo madaxteena garashay isir. Ani hadda reer baad ii sheegtay, haddaan kugula doodo kabalan reerkaasi waa daarood, soo caqli xumo maaha. Waa wayar qallafsanta, laakiin de weligeed maana maqal. Haa, yacni adigu waxyaalo fara badan oo kaa qarsoon way jiraan oodan weli maqlin. Cilmiguna waa bad, had iyo jeernaad wixii aad maqashaad qaata fiican. Haa, maasha allah, aad baa walaal u mahadsan tahay. Aan dhamaysto ota. Haye. Aan dhamaysto dhowr kelmadood, fursadii sii. Haye. Noo soo gaabi, waan ka baxaynaa. Nimankan. Haye walaal qaali, nimankan hawlaha la dhahay runtii hota waa niman reer Maxamuud ah oo majeerteen ah oo harti oo daalood xaggaasay ka galan asliyan. Bicidyahan buu anaqanaa inay majeerteen yihiin. Dadkaasi waa meeshooda bicidyahan, ani waxayga ma gelin oo majeerteenku aad buu fara badan yahay. Waxaana ka dhashay ninkan la dhaho Maxamed Cawaale Aadan, inaad garanaysaa calanka Soomaaliya ee buluuga ah sameeyey, wuxuuna ku sameeyey baad magaalada Jigjiga. Kolley idinku ma tihiin dad xoolo dhaqataan u malayn? Xoolo dhaqata ma tihiin idinku? Dad xoolo dhaqataa weeyaan oo geela leh, haddaad dhanka iyo goday xataa u dhaqaaqdid, waxay ka mid yihiin dadka ugu maadaarteena ugu xoolaha badan bay ka mid yihiin. Marka ma dhibaan iyo dadkan nagu dhex dhuumanaya iyo maadaar, dadkaas waa dad laga fiicay wey, runtii waa dad caytamaya weye, in qabiil dhan oo maadaarteena nasaay sheegtaan kartig dadka oo dhan isir weelayin walaal, isirku nin walba nin baa dhalay, ninbuu ku abtirsadaa, nin isir la'aana ma jiro. Laakiin waxaa muhiim inay dadku isfahmaan. Meesha ma jeerteen, horta ma jeerteen, maa taqaana magacan ma jeerteen adugu? Si fiican baan uqaanaa, Maxamed Harti waa la oran jiray ma jeerteen, waa niman hartiya, sidaas weeyaan, sidaa u qaaday insha allah. Ma jeerteen waa Habar Ciise, ma garata Habar Islaanta, Islaan Ciise aad indhashay, Ciise Jabuutiya, Ciise Madoobe. Bas soo dhaweynayna waxay na dhalay kulley aabba la tiriya hadii ka Soomaali ahaan. Markii la Arab kale dulbahantana waxaa dhalay Arab, hooyadiina Arab bay ahayd dulbahanta, haddaad maqashay waa laba bahood bay kala ahaayeen, baa ma jeerteeni baa Arab nima kale Siciid Harti oo dulbahanta. Marka dadku isirkooda ayagoo la garanayo oo la sheegsheegaya, haddana intay qaar halka kasoo boodaan bay leeyihiin, wareerahaas wacayo dadka awogoodii aabbahood baan u sheegayna. Waa walaal qaali, geesi geesi insha allah, aad baan kuu salaamayaa xaggaa ka wada hawsha ummadda Soomaaliyeedna midnimada ka shaqeeya insha allah. Anagu qabyaaladu ma jeclin, waayo waxaan u aamusannahay aan leenna dadka ha kala saarin, haddaanu nahay diray diray haddaanu idhaahno ilaa Soomaaliya iyo Soomaaliland Jabuutiba ilaa Ethiopiyada waxa degan waa dirun.
ma waa wada Soomaali weey labadoodu waa la walaala ah dir iyo daarood labadoodu waa la kala qaadin waa hal umad kalba kii ku wanaajiyo wadajigii ku ximaayo wadanku waa wadleena nin hawlaha u taliyo nin ekshaha u taliyo nin baalcada u taliyo nin ogaadeen nin gaasana cid allaala cidii wadankaas danteedu haysa inaga danteena haya waa sidaas weey nin kastoo na wanaajiyo anaka ninka yagiya insha Allah walaal hayad baa salaamanta walaal salaam aleekum waan soo qabanay dhamaan hayay hayay war sakariyo miyaa joogtaa gudoomiye inta sakariyo kuma qabsamayo sama taqan ku wadaa aad u qabsadeen nasiibkaad kaana ma qabsamayo ibn sultaan aneego noo wey ibn sultaanna idin ma qabsamayo mid baa imik saqwaanana khalifow waan ku soo naynaa dersu barnaamijkeenna wuxuu ahaynaan dhallinyarada aanu kala qoonin dadka isirkooda ee halkaa la soo fadhiisanaya hebel waa oromo iyo hebel waa oromo ayaanu sheegaynay oromada lafteeda inay asalkeedu soomaali tahay luuqadda qofka hadduu bedelmo inuu soomaalinimada ka baxayna in luuqadda hadduu xataa bedelmo inuuna ka baxayna qaar baa meelaha soomaali soomaali looga dhaadhicinayaa haddii soomaaliya oromo la kala noqdana soomaali lafteedaan anu baabiinayna wax soomaali oo jiraysa dee ma jirto waayo soomaalida laftirkeeda dad badanoo wada dhalin baa jira idinma soo qaban karo waxaanu ahambalyeenaa guddoomiyaha xisbiga dowlad deegaanka soomaaliyeed ethiopia axmed shide waxaan leenahay dadkan meelaha ka qaylinaya ma matalaan reeraha ay ka sheeganayaan beesha ogaadeen waa beer soomaaliyeed dhulka degan ummadda soomaaliyeed dhulkaa lagu tirinaya ka mid tahay maqnaanshahooda ma jecelin dhibtooda ma jecelin xumaatadooda ma jecelin jiritaankooda iyo horumarkooda wanaagoodaan jeclaa ayaguna waa inay jeclaan tayada dhulkan waan wada leenna dhulka waan wada leenna halow halo asalaamu calaykum may mashaa calaykum asalaam cawil soo dhow aad wandhow ay adiga iyo waa ku maqlaa soo cawil in kastaana barnaamijkaaga la socon ma ka xumaaday saaxiib barnaamijka waxaanu ka hadlaynay dhallinyaro waxaa jira inta badan aan soomaalida isirkeeda kala aqoonin oo dee ummadana maaragtay ka dhigaya soomaali ummadana soomaali ka saaraya hadday hadda noqoto guddoomiyaha xisbiga soomaaliyeed d d c cabdin axmed shide ay asagii reeriisa ku tilmaamay inay soomaali ahayn dadkaasi maxaad u taqaanaa adugu ama xagga soomaalida maxaad u sheegi lahayd dadka wani uma kala aqaano meesha degaankeeda wallahi aad uma kala aqaano iyo kuma darayo saaxiib kode maasha allah haye maxaad kaloo adugu jecesha inaad tidhaahdo fikirkaada maadaama wada dhulkaada ka qayb qaadan kara barnaamijkiisa dee anugu waxaan u arkaa ninkaas inuu soomaali yahay soomaali dalada uu yahay owdhe inuu nin soomaaliya u dira yahay ma waafaana anugu axmed shide maasha allah adugu nin diraata kolley soo ma haddaynu maanta nuhana dir aynu samaynna jabhad ilaahay mooyeena inta geeska africa ku nool yaa naga xoog badan geeska africa dad ahaan annagaa ugu dad badan dhaqaal ahaan annagaa u dhaqaalo badan dekadaha ugu casrisan geeska africa aynu leenahay waddanka jibuuti dekadihiisi waxay noqonayaan dekadaha ugu casrisan africa oo dhanba war geeska africa innaga ugu badan dadka soomaaliyeed dega dadka dirleyaha ugu badan haddana waxaa saasa dad baa moodaya inay maaragtay dir dulqaadkii ayaga lagu hayo inay tahay dir dad maaragtay masaakiina oo ayaga ka yar ilaahay ka horraana qaar ba dhaha dir xaggaay degtaa yaa codkaaga googooya saaxiib codka
اوكي دد با waxay yiraahdaan dir waa dad yar anaga ka badan ayagoon lahayn meel u gaar ah haday Soomaaliya noqoto dir iyo daarood iyo hawiyad digir meel loo kala baxaa dir waa majority ga labaad koonfur markii yahay sababtoo gobolada koonfureed gobolayn dir degan ma jiro Soomaaliya halka dhig Djibouti halka dhig dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxa degan yaraan 30 qabiil dhowr iyo 40 qabiil baa lagu sheegay laba qabiil hal qabiil oo hawiya nimanka degoodi iyo nimanka gara iyo nimanka iyo saddex qabiil laba qabiil oo nimanka leedo daarooda absame iyo nimanka leedo absame ma kala saareyno hal qabiil baan ku dhigayna kabla laxmeen ku dhigayna gabigoodaba macal gariga ku dar kabla laxbis aan ku soo qaadayna ayaa ka degan dhulka Soomaalida galbeed halka anaguna aan deganahay madaxweyne dir oo gurgure ee kisho leeyle nimanka leedo obo nimanka gurre gariirre malaayiina iyo niman kale madooba dir oo ciise ah madaluug dir oo gudibiirsiya okay niman kale yiraahdo mahadir oo isaaq gaadsan baachamal iyo intaasoo qabiilada surre intaasoo dhan baa degan dhulka soomaalida ethiopia inaga dadkan inaga ma ka badan saaxiib dadkan shaqeeya meesha dowladda macallimiinta ka badan wayna smuuchayn inaga ka badan intaana dulqaad baan ku hayna laakiin dulqaadku ugu dhamaaday waxaan u sheegaynaa Djibouti iyo Soomaaliland haday beelaha direed taageerin oo dhalinyaradeena la hubaynin oo dhulkeena gacanteena ku qabanin geeska Afrika intaana uu majority ka nahay intaan anaga majority ka dhulka odhan haday Djibouti Soomaaliland noo agar baxaan geyiga Soomaaliyeed lagu murmi karo Soomaaliland i'tiraaf bi helaysa adigu see wax ku noqonaysaa haddaad walaalka lugta qabato iskadaa soomaalida iskadaa dira in xataa isaaqii la kala dilo mar ciida gala la xasuuqo mar habar yoonis la xasuuqo mar dhulba niman kale habar jecla la laayo mar arab waxaan ku la qaxiyo sidaas ayay maraysaa maanta waxaana sababteeda leh kuweena horta ay Soomaaliland Djibouti degan baa sababteeda leh inay dadkood lugta qabtaan wardadkiina hubaya walaalahooda ku ibsanaya laga baryaani annaga ibsanaya annaga geel haysana annaga hanbe dadka in la hubeeyo wey Soomaaliland waxaan u sheegaynaa meeshaan doonaa hub kale soo degaynaa ayaanu hub kale soo degaynaa annagoo dira cid qaban kartaana ma jirto hub iyaga wardadkeenu leenahay oo dad baan u haysana haddii aan dirnahay dikada ugu bilaabanayna iska leh ma taa saaxiib ha maanta in sheekada la inoogu hanjabo sheekada daruuriga ah oo soo qaad qaato wax soconaya ma hay oo furqsanahay aanu waran ninka liidhaado awalow ninka liidhaado awalow meesha liidhaado ninka maanta jigjiga jooga doonaa inuu jabhadeeyo ninka dhagax buur joogay doonaya inuu jabhadeeyo wuxuu ku tashanayaa Kismaayo hub iga imaanaya hadda eeg Kismaayo ayuu hub iga imaanayaa naadeerka isku reernahay ayaa gacanta haya maxaa u diiday ninka jaamac dibad lagu xasuuqayo ninka gaashaami awaare laga qaxinayo ninka baladhig intee maalin kasta lagu soo galo labaabinayo habar jecelo inay dadkooda hubeeyaan ama hubka xataa ayaga iibsanaya u daayaan maxaa diiday no kulush akhayga waxaan ka dhacay daciifa akhayga ma dhimo qashaa asif yani maxsif yani waxaan ku ninka maanta dooray inuu jabhadeeyo oo ka dagaalamay dhagax buur sax wuxuu ku tashanayaa nin jooga meesha ilaada Kismaayo ha Kismaayo ku tashanayaa ma garad maxaa ku diiday adigoo jooga meesha Baladhig adigoo jooga meesha Gaashaamo adoo jooga Daroor adoo jooga meesha Awaare inaad ku tashato degadaada Berbera inaad hub waxaad doonto kala soo degi karto ama xiis mayd iyo saylac inaad waxaad doontaa kala soo degto dhulkaadi dadkaadu ku difaacta maxaa ku diiday taa waxaan leeyahay waa fikri aad u khaldan fikir khaldanaa ee hawaraan loo sameeyo ahaa laakiin hadda kadib ma dhacayso Soomaalida ku nool Ethiopia ee isirahaan Soomaaliland isirka la wadaaga hub weyn meesha doonana kala soo tagaan sharcigu cid kaliya ma qabto annaga waxaan ugu taagan Soomaaliland baahay
Soomaaliland ma hubaysa dadkooda in ma jiraan gudlamaan laga soo duulay kililkii baa dadkeena sida yeelaya ayaga bartaas dhiga kililka dadkiina 180% ka maxad u hubeyn weeydeen gudlan dad baa degan oo idinkii isridan la ah maad ku kicisan maad ku kicisan gaalka ayaa waxa wada degan dir ilaahay ku roonaa inuu kalaadaan nima kalaada hawiye dir iyo hawiyada waa nima Soomaaliland ku isira dadkiina waxa u hubeyn laadihin siyaasinta hawiyada Soomaaliya joogta ma loo yeero siyaasinta hawiyada Soomaaliya ka dagaalanto waa in la keeno Soomaaliland lagu yeero system Soomaaliland ay wadaan way inay bahashay waxa la hadlayaa Soomaaliland baan la hadlayaa reer Soomaaliland inoo shar garay siyaasiyinta Soomaali siyaasiyinta hawiyada ka soo duulan ha loo yeero ninka hawiye marku xamarna lagu xiro farmaajo ku xiro galkacayna loo diido xaguu aadaya idinkaan waydiye xaguu aadaya ma balad weyne oo ciidamada tigray ku wareegaysay inuu fariisanaya waa maya waa in helaan base ay ka duulaan markay dhulkooda qabsanayaan waa in siyaasiyinta hawiye loo yeero waa in siyaasiyinta direed ee konfereed loo yeero waa in shacabkooda la taageero way hadii la doonayo in Soomaaliland noqoto qaran maxaad qaran ku noqon adiga baa dadkaaga dhuntahay adiga siyaasiga diiday ani Soomaaliland baan aaminsanahay nin dirabaana birri inta xil qabto ayaan xamar tagaya oo leeyahay Soomaaliland waa dimuqraadi madax barnaamijadeedu waa muqaddas laakiin dhibaatooyinka haysta aniga xil haya kama soo dayn karo hargeys oo fikirkoodi iyo hadafkoodi ma gudbin karo way diidayaan noo waxa soo fikir casru jahiligi waxa jahili baahay siyaasiyinta waa in la fasax waa in Cabdi Qeydi loo yeero waa in loo yeero ninkii laadeen xaf waa in siyaasiyinta koonfureed ragan biyo maala shabeel laa soo fadhiya waa inay yimaadaan waa inaan koonfur ka sameyno dowlad Soomaaliland taageersan koonfur waa inaan ka sameyno dowlad Soomaaliland taageersan haddaan taa la helinna Soomaaliland guuliyad ictiraaf heli mayso xoogna ma yeelan karto maxaa xoog ku yeelan 5 milyan oo kala shabeey Itoobiya waxaan guur shacabku ah oo gacmahoodi maran yahay oo hubna loo diiday hubna loo diiday geel bay haystaan xoolo ay haystaan hanti bay haystaan way ibsan karaan yaa u diiday adiga u diiday hadaan maanta hargeysa hubka ibsan karo oo meeshan doona la aadi karo oo dadteeda xataa ku difaacan oo Itoobiya mucaarad ku ahayn xor baan u ahay laakiin ka war hadaan way meelanka ibsada waxaas waa casru jahiliga hore laga gudbo siyaasiyinta koonfureed Soomaaliland waa inay basis ay ka duulaan sidaasiga cilin kartaa farmaajo farmaajo sidaasiga cilin kartaa hadduu siyaasiga hawiye ee mucaaradka aan ka soo dagayna dhulkaaga dadaa u jeebi ragga ragga loo jeebi ma rag shisheeye ku shaqeysanaya oo taangi shisheeye saaran ayaa ninkii Soomaaliga ahaa ka soo horjeeday fikirkiisa khaldan la diidaya inuu dhulkaada xataa base ka helo war beddela kartadan xukuumadda Soomaaliland shacabka Soomaaliland waxa leenahay fikirkan waa fikir khaldan Soomaaliland jiri mayso ilaa ay hesho meel base ah oo markaa iyadana maartay looga cabsado anuu diyaar baanu nahay inaan koonfur Soomaaliland codsiin hawiyo dhan oo goli diro dhan oo gash digil mirro oo golihin yaa diidan inta diidan waa taqaan laakiin idinka guusha siinaya inta diidan baad u shaqeynaysaa inay guul helaan been idin ma sheegay ninkii mucaaradka ee farmaajo ka soo horjeedo hadduu waa meel uu ku dhunto marna Nairobi loo diido mar Ilaahay ku roonaa meel kale loo diido deedinka halka ka dhigay hadduu buru yimaado laga baqayaa bari waxa leeyahay ma konta kun oo ciidan soo wada talo yaa ma konta kun oo ciidan soo wada hadduu buru ka soo dago olyaa siyaasiga weyn ee halka ka soo jeedo maanta Soomaaliland soo dhaweysay waa laga baqayaa idinkuna guul baad ku helaysaan shacabka Soomaaliyeed koonfurtaad ka helaysaan guul iyo cod xildhibaanada hawiyadu ku shubaya marka siyaasigooda badbaadisan meelaha lagu weeriyay kuwan kale direed ee marka xilka waayaan meelaha lagu dilayo ayaa guul ku helay meeqa xildhibaan oo dira ugu ololeynaysa Soomaaliland oo hadda marka xilka waayeen meelaha lagu dilay haddii la taageer la maalintaas waxa la helaa dad midaysan hawiyad dirba walaalo maxaa iyaga laftirkooda isku keenay weydeen reer Soomaaliland hawiye iyo dir intaad u yadaan ma tiraadaan war maxay isku leenaysaan xoolo iyo xoolo u dhala miina dad mid ahayn oo isirkiina mid ahayn dhulkiina ma u tashtaa buraqa sooranka
معاش الشيء هذا ينقصه كحيس تذكر رأسه ما لين بالله هذا يا واد هرودان واد هرودان ورجل نواد هرودان ننك استوى حكوق فلان إنه دل كيسية هاي سو مال الآن أن لسوق الكرن وهذا يساقط وحال هذا دعبور وحال هذا مشي تشجع وحال هذا هلا يقول هنا يدري ربع كل كونفرنس سو مال يلا هذا لكن هدف كأجو ها هذا هدف هنصر لهو هنصر لهو أنا جو سوماليا سوماليا كونفرو ده شيء أيام دنيا كونفرو نحيل إنت أنك قبته هو أول اللي يسومالي لا لكن ما تشره من سياسي الرئيس سوماليا أنا أو إنتو كونفرو أغلى جدي يسوق هنا من ماذا هذا بلاد ورثة يعني أقولي أحسن نديد ميانة ترى هذا ميانة ترى هذا الرئيس سوماليا أنا نما ترى هذا يا نديد يا أحسن أقول ويارد سياسيين تبي سياسيين تدريت oo yaasha dhaqanka beelaha weeye ha loo yeero amar la soo siiyo inay dalka dadka oo Soomaaliland oo siiyo walaalihiin baa ku 2000 iyo waxay tahay 17 kii maahad ay yimaadeen Soomaaliland oo yaashi ha weeyo dhan ay ku dareed oo ku hargeysan yimaadeen oo yara dadkiin marka dagaalamayso lagama dagaalamo gurigaada laakiin waxa laga dagaalamaa deerka kore buldan maxaa u dagaalamaysa tu karaqi meelan meel rabta ma rabto لكن garweerta ana qurux noqoto muraayado garawii baasaaso ina la hunguriyeysan bay la saanood kugu mashquulnaysa la saanood dadna kamale nin ma jeerteena guri kama dhisan la saanood nin ma jeerteena guri buusha kamale laakiin waxa uu dhimanayo u dagaalamayo waa inuu gurigiisa dambe u qurux badnaado idinkuna waxaad gashay gurigiina waan tahay raarta u gashay ma tiraa waan difaacayna xaqees ka difaacaysa barti leeyay soo duulay tag yaa ku diiday yaa ku diiday garoomada maanta beelaha ee dhulka hawiye garoomo kuma yaalaan garoomadooda shisheeya gacanta ku haya dhulka biyamaalo kale sidaas oo kale raxweyn digli mirro dhulkoodi waa la haysta hadii maanta diyaarad burco ka duusho burco magaalada burco garoon lahayn garoonki burco waa si degdeg ah loo dhis garoonka burco waa in si degdeg ah loo dhis guurtida odayaal dhaqan waa in la sameeyo oo marjac u noqdo dadka Soomaalida wareersan simarka loo helo Soomaaliland xor ah laakiin ma doonayno in leedahay Soomaaliland culba lagu yahayo dagaal baa lagu soo qaadayo waxaas ceeb weyn barta laga soo duulayo ka tag barta laga soo duulayo tag waxa jira baahsha liyaadeen abeesada waa taqaanaan abeesada godka gasho saas u daloola godka markay gasho godka kuma leexan karto god duuban jiirka qodo godka godka markay sidaa u gasho xaggan sokey markaa afka ireen godka u dhaw waxa ku jira saynteed oo kaliya laakiin anagu markaan ahayn kureyda dhalinyarada ah waxaan ka duulan jirnaa inta cabirkeeda taa in leega madax ka soo duuleen haday ugu abeesada markaa dilayso markay godka gashay maska meesha aad ku dilaysaa abeesada uu weynta ma soo leexan kartaa isla markiiba waa inaad ka duuleeliso halka madaxeeda aad ka garaacdo hada ama faas ku dhufo ama ilaay ku roonayay waxaan yaanba ku dhufo Soomaaliland waxay taagan tahay godkii abeesada ee la yiri sayntan ka dilaya ma dhimanaysa taa sayntan ka raacdo amaya wayna madaxa ka soo dhaawayn taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliland waxay ku badbaadi kartaa in gobolada koonfureed ee Soomaaliya diri ah weeyo degan la dhiso laakiin hadii la siyaasi xamarkii noo iman karo ku kala noo iman karo malaayiin ba jira reer Soomaaliland oo xamar tagay una tagay fikirka Soomaalida inay halka ka sheegan hadana hargeysa miiman karaan wala xiraya waxa soo qaadarama u yeed fikrada ka qaado asagoo kiimikaysan dir asagoo fikir wada dir asagoo gees iyo dir xilbanaadan dirad ee la Soomaaliland ka soo jeedaan ha hadan ku wada ku metelay oo fikirkaad cid aad ku shaqatay eeg ma ahayn noqonin kuwaad wax kugu qaata laakiin kuwaad wax kugu soo qaado ku keenan maqaam iyo qaranimo ha noqdan laakiin dad tiraahdo ma naqaano nima matalaan cid ma garanayno war hawiyeen kuma talin laakiin waa inaad ka dhigtaa dad xiniyale xiniyi baad ka saarteen ragga xiniyi rubad sheegaya raggi direed iyo raggi hawiye Soomaaliland xiniyi ka saarta halkaas intee la soo fadhiisto ayay walaalaylna walaal ma hayno kuna xiniyi baad naga saarteen hadaan taageernana oon xil soo qabannaan idin imaan karno
هذا أنا تاجرها إنما وجدين ماذا حوينا سيراء ماذا حوينا مصبيح وحنا لا يه فكر كيو هري جهلي جوان ماشي لقى صاره جهلي بالقول نولي هاي ده كنا جهلي بيكون نوليين معاك إن لذا ما تلا سعانة بالقول سدولة صار معاك إن اللي يلازمن رسمال لنا قرر واحد كوري دوما شو وجوده سوق دوما كلا أديك هالك هذا جاي رجل نحن نيات كسرتين أنا قدرة أمس رسمال لنا قرر نقطة أو أدرى دي بقى صادم تي وأنا صادم أناي لكن فكركم معها إن هرجيس نكر رأي هرجيس هو حقه لأنه حمر كشقيه أصله صومالي وحمر كتليه أم أمره أيوه حقه ليا معها معنا هذه الصومالي المثل يا معها لكن مركاتك كذا كدك تدك كسو عندك كوكله أدم لي أركو سو أسو أوضة تدك كأجي سياسة كلا عدو كيني ويدو تدك كذا نحن نقول يعني تدو ذا وينتر الله وارسنا يه عدو كنا نحن نقول تدك كذا وحبا هين أنت بس يا سيد مرة ريكونفر بدأ ريكونفر كم كلا سهران قار بابا هذا الريكونفر ده هو نعكسه لكن حدان تدك كذا قد أدوينتي وحص قد أدوينتو حتى إنه ليه وضع نولانسا لكن واحد ما تقول نولان لا ده هاي قد أدوينتي بعد ما هذا مقصر ور قد أدوينتو حتى إنه شو وضع نولانسا هذه ما أنت إلا يكيس قال كعيو إلا يكيس ما يجي كتلنا رك درا من ركها ويا الصومالين بلوجر عبسي قبل هاي مع عبسي اعتراف لام قبل هاي ما قبل كرتو أنا قاعد اعتراف هنا بيش هوية بقول كي باللحظة نكوي بارلمان كل هذا در بقول كي بكوي اللحظة بكلية دقي اللي مرفلة بقول كي بكوي اللحظة بكلية هدي اللي سكوا وتر واسكوا إزر هدي اللي كان قبينا در بس عشان كوي يرانس أنت أصوح اللبان محلو أركوا أيوة مالن مقع الصومال اللي أكو هذا ليه الصومال اللي تاجري إدين كذي كواي إذن كأيدين كواين، مركان نيكي سو كوفر حلك أتكت دان، وينتر لقديكو، مركي لا يقولون أي كيو كتاعيرة يكيل لك الجرم وياه، هل كاسات كقيلنا سمعلك أستا، أدون كان اعتراف، وأنا لوجسوا دولي، عدو جينا بدن، عدو جينا كوريسان عدو جينا، عياد كوريسان، مركو حلا يا هاي، رسو مال لأن أنت عنان هون نقط، رسو مال لأن، وأنا هاي تد كييجا دكان وارو كييجي، لكن قبل نمل أنا دون يا معها. إن أيضا اللي يقول سأل يقول ما كرام وارنت سومالي لان إن اللي يقول سو دولة بوا بخرب با ما بقى مثلا اللي يقول سو دولة كرام أنا قبنا يا وطنك ده اللي يرضى ما ذكليها بوربورا أي فرد يا حفيز يلا وين عيد النقطان وين وطنك دسان حفيز كاتو كرة يرو كليه بوربورا أي فرد يا هبلي هي رأي جماعتك بحمل ملايين تهانا ملك شقيان بلايين hablaha aqoonta la loo banay xafiisyada dhalinyaradu waa inay ciidan noqdaan ciidan ciidanku wuxuu soo saari karaa mushaarkiisa ayuu soo saari karaa wadadan ceyra gaabi u dhaxaysa burcay la dhisi lahayd sanadka hal maalin bay ku dhisi karaan tan loo yaadi jabuuti u dhaxaysa iyo hargeysa hal maalin bay ciidan ka dhisi karaa 600 oo ciidan ku sii daawataa bari way dhismaya eritrea wadanka eritrea dad maqashaan magaalada casab waxay ku taala musawa waxay ku taala bada asmara waxay ka koraysaa musawac 80 mile ba kurtirta aniga tagay marka ka tagtay musawac ay u socota casmara gaariga saaranta dooriyaha ayuu kor ka maraya buura hoostada waxa mara tarinka waxa dhisay ciidan ba dhis dhulka eritrea wuxuu ka dhismay qurux badan yahay yurub wadamada yurub ee hore maray ayuu ka dhismay qurux badan yahay eritrea waxa dhisayna waa ciidanka somaliland waa dad aad u far badan 5 milyan bay gaarayaan 5 milyan maxay noqdeen mid qayilaya mid yar oo kaliya burburana xafiis fadhiya iyo mid iska tahriibaya looma baahna dhalinyaradu waa ciidan laga dhigo lacagta ayaga soo saaraya in beeraha lagu jabiyo warshadaha lagu dhiso wadanka dhisan ayay wax ku yihiin ragga laakiin ma aha inaan kolay fadhiyo qayilay iyo inaan xafiis yar fadhiyo anoo shaar cad wato garan yar wato ceeb wey maadu fadhiisan xafiis haddii adiga xafiis ka fadhiisto goodi walaashaa ahayd in antii kula dhalatay xagee ka shaqeyn ma guriga ku odanta miyad waalaysaa adu inanti miyad waalaysaa shan hablood ba kula dhashay oo wada gashaantima ah oo jaamacada ka soo qalin jabiyay markaas aad leen halka naga fadhaha shaqaysana waxaas ma wanaagsan wadanka waxa dhisa ciidanka Soomaaliland waa 5 milyan hal milyan oo ciidan aan ka rabaan ugu ana mishaarkooda bixinaya aniga Axmed aan bixinaya mishaarkooda
أنا ودن كودا أقصو ساريا مركا وحتهاي أيا لقى بقيا هذا لكن واحد كده يويده وحنا ما كاني كرتت لقوا وحنا ما نقول نست أت بعد السلام يا عبد الرحمن شنكو دير هذاي رئيس ومال لأنه حلايا كونفور سياسة ديدا وأنا عشان تلقى الله وأنا كونفور كسو صار ندد أنا أنا تاجر أضيأش أتاقن كبيرها رشح ساق وحلايا هذين سياسيين تو خلدان ويدك سو مال عيان هذا اللي وناكسن أبو شوابة هذا الشو هذا اللي وناكسن هلا ذي كهرو مت سياسي مت اللي يرى مالها سوفر السنية مركز الصومال عايا دري هوية تعرض كيف كفر تكن أنتو سو عايو أيا بري واحد اللي وناكسن حتى بحية لجو عايا ما نعرف مت هل وهذا اللي وناكسن كب بحنا يا أما لا يا أبو رجس ما كب بحنا يا مجرد ثانا واتن كأنت مانت هر وحال لجاري dad ki direed hata Soomaaliland laftooda qaar ay naxib yihiin maanta dad isku dileenay familkayaga oo ilaahayeen isaga ayaga mana rabin ayaga Soomaali diitan ayaga umado dhan isku wada daray ayaga nacaaya anaga maxaan ku falayna hada eeg xali hadalkaaga xun cadawgaadu badiya dad aduna kaamicadu aduna ku yeela anuu ma doonaa dad cadaw noqono inaan dad wax yeelo ma dooneyno waxaan u baahanahay inaannu waxaanahay oo kaliya moojino beel daarooda Soomaaliyeedna ma dhibayno dhulkay degayna ayagaas kale cidna maqla lama dhibaateenayo dhibaateena ma ogolin laakiin nin kasta inuu dhulkiisa ka tashado marka masayrka Soomaaliyeed la isku yimaado haday dawlad kale tahay haday dhaqanka tahayba waa mid aan u baahanna siyaasiyinta konfureed ee ka soo horjeeda dawladda Soomaaliya xamar waa in base la siiyo عاصمر إريتريا سينس سومالي محاد كقو أيسا وطن كهذا معارض سينكرن جبهديس وحاليني وطن كمركو وطن كقو أيوه وطن كلا جبهديسو سواق بتاع إريتريا إمسا جبهود بكويا لي أرمى لي برش فارنت أنا لف بلايا كلا كمبيلا إنت أصل جبهود بحيف دين إريتريا معنا وحي موجونا أيسا أنا وطن كان خلافة يسو لكن وطن كهذا واحد ما أرتي حنف أدو جي سينكرن أو ما أرتي أما جعانها نقط ما خلافي زدوا طائر سنت هاي وياه. سومالي مشارك إن حق هذا تو. تذكر هاي سومالي إن حق هذه هاي جها عنان. وراح سوا خلد وين. واحد مسيرك سومالي ذوب بيحير هاي سومالي إن حق بيقوله. كونفر واحد لقى سقاط بقول كي بكون تنوه قريب من ذوب بيحصه. وين أكسر سقاطنا. حق هذه بالعنان يا حمر. سومالي عنتها. تذكر هاي سومالي إن حق هذه بالعنان. سياسي كم مصر بعين كره. بدو حمر تقول حلي وا كان. ayagina ma hadlayaan ma dhahayaan qarmada midoobay kaalaya umad Soomaali qaranka anaga mid baan wada ahayn hantideen ino kala qaybiya hadii kala ahayna ixtiraaf keenna maanta inta Soomaaliland jirtay ra'iisul wasaaraha waxa iskale ra'iisul Soomaaliland ba xaq u lahaa isaga balaha meeqa ra'iisul wasaaro daarooda ayaa korkiina qabsinta halka taagnaydeen inay qabtaan yaa keen idinka keena imisa madaxweyne qabteen inay qabtaan yaa keen idinka keena in hawiye waxaan ku leeyahay siyaasad siyaasintii loo adeegsado habashii loo soo kaxaysto siyaasad xumidina keentay haa Itoobiya uga celin weydeen markay ku duuleysay koonfurta Soomaaliya oo u dhihi weydeen wadankaas anaga la hadlaynay bal suga siyaasada xun ayadoo dhigaysa markaa waxaan leeyahay salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu caafimaad baan rajaynaya wixii kaftan ahaa iyo wixii talaahana inta wanaagsan ka qaata السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.